كاغنيتو. حلقة سودات كان دغيستو عاد كولوا بابايا ولا لما مقليسان حل مقليسان دو ولدن تنترا عدري زلات بوهرزي وحرماني يمن زودو وادا زودو وادا اصحابي زودو وادا هل كان وحبا كسودا وحس كدير ليلة ها كسودا ما هدو دود ما هين انت يربا هو قاميني سا نيكال انا خد خطلاف كو قوشرا waxay wada arrimo maxay ahayd ee Soomaaliya iyo waxba ka hadlaysa oo wax doodo eeg bay ka hadlaysa soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada ugu dambeeyay rabay inaan siiyo kadibna barnaamijka gabadha yar gabadha lama maqlo lama maqlo ay dadka dhan soo wada qoreen ee maxamed waxaan jeclaanahay inaan soo gabagabeeyo walaal laba qof oo kala telefoonadooda iyaga halkan ay ku qoreen yihiin waxaan jeclaanahay inaan soo qabto ee Cabdi qofka uu qoran tahay UB baa uu qoran kulli laakiin sama garanayo qofkaasi kaamarada walaal kuma soo qabanayso soo dhawaada waxa socota share garayo dhamaantii share garayo intiina cusub soo gashay iyo inta dambe iman doonta waxa share garayso share garayso halkana caawar waa idinka socota aad ula socda ina taa beejkeeda waxa ku qoran Suleyxa Cabdullaahi baa ku qoran waxay dood ugu magac dartay bay meesha ku haysa bal aynu aad u dhaxno waxay dood ugu magac dartay bay wadaa oo arrimo Soomaalida iyo waxba ka hadlaysa marka bal aad baynu dhuxna soo dhawaada dhamaantina share garay dhamaantin mission ku sameeya ina taa mission garaya Cabdi si kale loo qoreyno iyo yuu kale ku bilaabanayo iyo Cabdi inan taayay nin khadka talaafka ugu jira waxay sameynayaan waxa leeyahay waa dood baan wadnaa caaybay wadaan magaranaysa lagu caayo bulshada Soomaalida iyo gaar ahaan reer Soomaaliland oo dhan lagu caayo waxay wadaan maxay ahayd isku dir umada Soomaalida bay wadaan aan wax weeye ama qurbaha joogan dhageysta aad u dhageysta aday aqoonyahanad ku tahay professor Soomaali saaxib qof dadka Soomaalida isku diraya brother maaha aqoonyahan maaha haddii aqoon haysa ama iyadu aqoon haysa halkan ugu wac aqoonta haysa anaga bal la eegine halkan ugu wac halkan dood furan ku hayna saaxib dood furan baan hayna waqti baan u siinayna waliba kuma jaraynaa iyadu dadka way ku jaraysa qofkii ka fikir duwan way ku jaraysa marka hore waxaan aad ugu mahadcelinayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee wiilalihii gabdhabale dalka dibadda ee Mogadishu joogan ee waqtigooda qaaliga loo horaysay ay u dhageystaan ee dooda saliibka ahayd ee dadku inuu wada doodo ama la wada hadlar aan wada hadal lagu aan heshiin oo ay horta colaad iyo dhibaato ma aha ee anigu dadka Soomaalida dhamaan jeclahay waxaan jeclahay dadku inay walaal noqdaan inay midoobaan oo wax la isku darso in sharafta iyo karaamada la soo celiyo waliba dadka qurbaha jooga maanta aad iyo aad daa u yeedh adar professor Soomaali u yeedh hadday fiicanta u yeedh cilmi haysa dad cilmi ku tuumayso taas ay qoyaankaaga tahay uyan anaga waqti fiican siinayna la doodayna waxay haysa iyo waxay iibinaysana la eegayna ma haysa dar aqoon ma haysa anaga weydiinay su'aalo cilmiyeysan oo aqoonsan way kugu jaraysaa way jaraysaa cami isku dir weyn insha Allah hadda wadanku waa hagaagay xaaladu wadanku meel wala aad iyo aad wanaagsan bu maraya maanta nooca Soomaaliya oo marhabayn way ka dhageysanaysaa ee hiin iyo ahaabay leedahay laakiin si qofka ka fikir duwan qofka fikir duwan waxa weeye mission ku sameeyay ku mission garaya dadka ka dhageysanaya halkan ay imaadaan ay ku mission garaya muqata insha Allah waxaan rajaynayaa waqti kooban in dadku soo wada noqon doono dalku inuu hagaagi doono kaliya waxaan rabnaa si gaar ah dadka reer waqooyiga aad u hadlayo aad u dhaw waqooyiga ah marka qabiil ma hayo dad iyo deegaan iyo walaalo haa haa danjire waa isku dir weeyaan reer Soomaaliya Soomaaliya uqdadu ma qabno laakiin sidee wuxuun baan isku haynaa siyaasad baan isku haynaa ama waan ku kala baxaynaa ama waan ku walaaloobinaa marka dadka sida Soomaaliya ugu marxabeynaya aad bay ugu dhageysanaysaa qofka reer Soomaaliyana su'aalo waaqac oo cilmiyeysan weydiiyana way ku jaraysaa maanta baan isku hayno cimrigeenu sida ku dhumo la khasaaran marka waxaan rabnaa marka inaan soo nimaadno aqoon darro weeyaan aqoon darro dadkii dhibaatada isu geystay waa dhintay maanta federaal system baa haa xumaan bay ka shaqaynaysaa laakiin xumaanta maxay laga heliyaa xumaanta darro Soomaaliland cidna xumaan waxba kaga qaadmayso hore looga qaadi waayaa dar waxa weeyaan Soomaalinimadu iyo walaalnimadu way wax fiican federaal system ka
لكن عمان عدنا حبك في قادم السؤال أنا ودوحنا ضد ضد أنا ودوحنا مركز سفرة ناوي جود قلنا خيرات كوكار كوهاني وحير بد لو وداقية لكن ما قع جودي شرفت جودي كرامة جود ومدي سومال لماذا ركوا حرنا حوجين عقلي أنا ركوا حرنا قدروا طلقنا ما ترتشوا آه ضد واحد بل وين فرينا ضد وين فرينا سهل وهذا دمانتي شرقي أنا وانك تلفن كوجو ترى انك محي هداي والسؤال هذا وناسن هرتوا على الصومالي وحل إذا هذا طلقة وحبهم الله ينكر هذا وحوي أنا سعيد فيجو سعيد صاحب هذا يعطيك سلام يا وحوي اللي بحرر واللي بحرر حشاك دوبر سودو صح أجلس برا الصومالي اللي إذا هذا صومالي وحل إذا هذا قف كست وأسأل كيسو صومالي هاي مركز تأكل شو إنه كوي جديد أنا دوت أنا كتلف كتير هلا إيه مكو دوت أي جديد أنا ولا هالصومالي هي الصومالي واسمك. دولة كينيا ترى أنا دا آمنة أما آدم برد على هدي ما أنت مغتشي ما دان تسور قدرك وعو قرانا هنا كراس كتر تبان مدحوني هل نقدان بس بور الصومالي أنا ويسود وأنا قاعدن كران مركز. قف كل رئيس الصومالي أنا ول كتير سا سؤال ويدي دوت دوت بدك قب قاعدنا. قف الصومالي الصومالي أنا حليل هالجمهورية دا لقسو بلا. waa isku dir umada Soomaalida la isku diray weeyaan taana aad baan ugu soo jeednaa ma aragta dadkii baa u qoray xataa wada afduubaysa dooda waxaan kala oo hadalladii rabaa inaan ka daba togo dadkii ugu la doodayay yacni Soomaaliya inteeda kale ma doontaan ma NFD la doono ma qoy galbeed ma la doono xar dhaha gobolada ugaadeen iyo ma la doono waxa markay dadku ku toodiyaan yani ma aha inay konfuri doonto Soomaaliya awl bashan bay ahayd inay awoodeeda su keentana go'aan dadkii ka go'aweeyaan ma aha konfur mas'uuliyad gooni u saaran qoqoy bay saarantahay konfur bay saarantahay NFD bay saarantahay qoqoy galbeed bay saarantahay aqoonteedu waa taaynta iyo qowdada adigu baadi goobta waa wax adiga dusha ka saaran ee wax shakhsi gooni ah lagu leeyahay ma aha dadka Soomaaliyeed oo dhan khald weyn baa ka wada dhaadhacsan maanta hadii maamul yar uu doonayo ma ka daa Cabdullaahi Cilmi oo saaxib xishood inaad xishood waa inaan inaan tablaana lama caayo waa cab weeyaan marka Cabdullaahi xishood haa calimir waa joogtay waayo aniga qofka nabad dheefsanaya qof bay telefoonka soo gelisay oo ay tiri waa reer Soomaaliland ma waheen muqdisho joogay tiri waa reer Soomaaliland da qofki reer Soomaaliland wala caay waliba waa lagu dhigay inaad ka shaqaysato adiga aydin kugu jirtaa marka wanaaga inaad ka shaqayso adigu isku day dadaalka inaad soo bisana adigu isku day marka ayaan waxaan ku celinaya dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda qoyiga ee Hargeysa iga soo wacaan dadku iyagoo la anaga waxaan kuma qanacsanin listen waxaan kuma qanacsanin cid qanacsani ma jirto waayo gumeysi baa dadkan kala gooyay gumeysi baa kala kaxeeyay Cabdullaahi xaal xaal inada xaal bixi xaal bixi waa ceeb hablaa lama caayay caayay waxba ma caayay inagu yeeyay waxaan banu
بروفيسور سمالة صاحب معارض كمي معارض كمي يقول لي ما نرجع منا نقول نتا سو عيد تم سو المقلة صار إكران عيب ولا لا إكران عيب ولا لا إكران إنما بته حشود هبلها لما عايو إسعاي منه تعب هاي نقول هاي نقول مننا مش يعني هشيسكي وقت جاز دولت الصومالية ويكون دك دك حتى هدي مركز اللي بدي قبل الصومالية مدرسنا يورن هاي هنا لقوا صدره تيار بالله هوا لقوا صدر كريم وني وان بلوج يا وحي وحاي وان بلوج يا عبوي عبوي أبكر أبكر حسن عبد الله عبوي هنا ده ها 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 دوا و يعني عشر ماركة حلقة أي هاي المضحة أي إن في دين الله أقول عضي نصحيح يا أي كتك تقيب كم ده ولو قضاء الله قد بتجي وهذا هذا السعودي وآي هيدن السعودية لكن حرية ضد كاسي مرنا بالله نصين إن في حريتكم أي تجين نحن كده وجاذين يا حريتكم أي سنتجين ودقالك وادو جيدين سومالي لأن حرية هذا قوم مقنع وأفرنين ومحن كل هذا الدولة اللي حين مركز دنا وحلق قصية هدرتنا وحلق قصية وهم بقى هذا دقيس ما ضحى الرئيس مال لبي حتى عايز هذا دقيس ضد الصومالي القفل وحافي عنه وحم مستقبل كيسي عايز أي تاين وجاذ وقرته عندنا خير يعني بتقلي أي يعني ذيك لباح لباح عبد الله ناظر ناظر كل يلعب وضمة سنتي ناظر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وين أي تطبات قدم به إن أنت سوي كبح حداي أرت دمانتي سود واد عادي أضبا ندين سود وين يا إن أنت سوي كبح حداي ضد بي محي هذي عاود هذي هنا سي ضد دا قفك على كرئيس سومالي لأنه سارين هاي أما سومالي لأن كهذي واحد ورنسى كم ردك مصر قبانس قفك الرئيس سومالي لأن عاي يمحي قفك الرئيس سومالي يا سومالي لأن عاي يا الدنيا يدا يمك هذا الكل كسر قبل قبل سوى حيهد ما ضحد الرئيس سومالي لأن مقرنا سا يسياسيين الرئيس سومالي لأن يدت كم تشرها السياسة الرئيس سومالي لأن متلا يجو دور تنبع عاي سي واحد تلافر محي هذي قسوة ضيالها محي هذي أن أيجو بمحي هذي الدولة دي سيا محي هذي محمد سياد بره قصي يبا أي ولد شوقة farmaajo oo maxay heeday dawladdi Soomaaliya ka tirsanaa oo xilligaan ka shaqeynayay imikana Soomaaliya madaxweyne oo ahayna waa adeerkid waxa weeyaan waan wanaagsan oo dawladda Soomaaliya madax ka yeeatay doonaysa inay nagu darto aqalka wadar ha shaqeeyo anagu cid ma cayno dood haddii haysana dood kana ah waan tagay caaw fiidkii baan tagay meesha waxa weeyaan waliba dood waan ka qayb galay way soo qabteen inanka kala talaafka ku jirayna wuxuu ahaa maxay heeday nin yiridda Soomaaliland baan ka soo jeedaa laakiin Muqdisho joogay oo caytamayay buu ahaa magaranaysaa uu caytamayay oo dadka reer Soomaaliland buu caayay dadka reer Qoyga buu caayay iyada lafteedu way caytamaysay dadar bay jajwaan u leenahay anagu waxba kuma cayno dood baan u qaybinaa bay jaj boqolaalaan u leenahay dood baan ku qabanaa qof kasto reer Soomaaliya ama reer Soomaali meeshu doono qofka ka yimaado waqti baan siinaa waan la doodnaa waliba dadka waxaan ugu jecel ka su'aalaha adag leh ee su'aalo cilmiyeysan oo cilmi la bal ninkaas soo qabanaya suuga ninkaas soo qabo عادل ابراهيم سوق صح وعويه وقت بان بحنا انا وقف ولا دودنا دود كاستو هيو ادق وابان جعل قفكه دود ادق له علمي علمي كه هدليا دوديس علمي سنتي عمر فايديسنا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انا دراد يا برفع على السلام ورحمه الله اي تودو عادل ويهدي شنو فيني أظن في علم دودة ما كتير تعاوى بيج كائن أنت هاي كقرنتها يعني استلخ عبد الله هاي كقرنتها دودة ودي والله وين كتير واحد كقولي بنا وين كتير تاني ها وين كتير يصير أوكي رئيس مال لا وين كتير يصير وين كتير يصير قولي بنا ولا عاي رئيس مال لا وحويا دولت نمو دودة العاي دت نمو دودة العاي ماشي روح يكون ساقر تواط أنا وين كدودة من بحنا يا قف كرير سومالي يا ساق بصدى ميكروفون كانوا كتير عليه سؤالها سؤال أقوى هذا جنوب ويديا بنا كوش عليه وح هيينا نقطط نبانش عليه وح أنا أقوى هيينا نقطط نبانش عليه لكن أبسلود لدتك الصومالي ده الصومالي دكان محي هذي تشكتشك دكان يكو جارس دكان إن العيا وعب توان كسور كنا بيج كنا وحبل قوم عايو بيجش كي خلاه عاد جاي دمارته ضد علمي سلك جه حضنا وحبل قوم عايو لكن يقو عتم ينوي بنركي أو ضد كقريب قلنا حتى لها ضد كا محي الصومالي لشكتها haddani qasab ku ahayn inaan dulal ku ahayn inay maartay jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid noqdo waa rarana Australia iyo baan u qaybinaya Mareykanka oo madax loo ruuxay waarno waxan ku riddo dowi ku jirsa cadaalad horta uma yeen runta fiicanay intee iska soo rideen toode shaashad sadaxaday ka jawaabi waayayna way cadeeyday waa waxay kugu jartay baad sababta سدح سؤال مركي وقت اللي يسوي واي سدح سؤال هذا كريم ويدي سدح لي سؤال الله بنا وخو قال قش منا جواب ويجو واي ويجو شرط مرك عرفتين إنك تلف كشرين وبلا جوابها ولي بيجو الله بقى فايد دوده قامني
والله وارن واحد كل فورر إيش بيعاد ودي يقولي منا واحد كل يقولي منا معقولين كون معقولين يقولي منا دينا در هاي ان ادلو مين انه عايت انه دتكي سومال اك دتكا امكا ادو غن ري سومال لانا تي سما هرجي سما قال انا صار لي حلقا لباح لباح دل عاصمة دي دلك تخصال الهي بان كو دارينا ريد مقدشي كو عايو او ان دتكا سوماليد اي مقدشي اي سومالي دغن ان عايو او اينو عاينو ميد غو راخ سما ماي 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 اروا ولا ليه انت ما مت ولا ما ولا لك بعد عايشه ها دو دني نوغو ما جرت اي واد سوماليه ولا ليه ادينا و خسكو فهمن انو سفعن و هو لا كلا بخلابه ولاكسن لكن انو عينا ادينا غاس عينا دت سوماليه ادينا عينا و انو عنصريدين انو عادادين انو با سعينا سياسه وا غار سومالنمدو و وا مت ورنتا نورت ورتانو مد منا كان واحد شيغي البر البر نيكا اساسا غنو جوك بلا كو سعولا وا كو سو قبري صاحبي وان ربا قف جواب هي هيين انو سو غب غبينيا ير دغيسو amma dadkan indhahaas ka soo tuuraan amma iska soo ridaan Soomaalna ma wax jireen aad runta la isku sheegay ya horta ma war Soomaaliland ma tahay iyada ka qowd weyn geeska Afrika Soomaalida ku nool wax dhulki Soomaaliland oran jiray meesha ugu qowd badan waa Soomaaliland ma qowdeeda Soomaalnimay inaan Soomaali ku muqoonno ma rabno mana doonayno waligeedna dhicmays waanu kaga soo horjeedna haddii dawladdeeda noqoto iyo haddii cid kale noqoto in awood wax lagu mudhiiniyo oo dad Soomaaliyeed awood lagu muqoonayo taasi absolute lama yeeliyo shicib kuma ogba annaguna yelmin laakiin taamicneed waxa weeye haddii aqliyadeeda la caayo oo waxaanu aaminsanahay la caayo oo dawladnimadeeda la caayo oo taariikhdeeda la dooriyo lama saxo eeg imkayna taasi farmaajo way taageersantahay calanka blue gaaba xagga dambe u yaalay farmaajna waa madaxweynaha magaranaysa dawladdi Soomaaliya ka tirsanaa ragii wax dumiyay buu kamid ahaa ragii siyaad barow la amleeyay buu ahaa ee lahaa aayadaha bedel buu kamid ahaa aayadanina ma faa'iisa quraanka ba ka saar ragii ka systemka noocaas ku shaqeynay buu kamid ahaa magaranaysa farmaajo libaax libaax dhalay buu yahay in Muuse Biixna waa in yar oo qaswadayaal ah dawladdi siyaad barar ka soo horjeesatay oo dawladdi inaga qastay buu hadeeg waa madaxweynahaygii waxa weeyaan qaranimadaydi baarlamaankaygii kala dambeyntaydi hanaankaygii nidaamkaygii waa la caaya dadana ma yeelinayna inaad ma yeelino qarantahay waxaan ku yara daray kale waxa ku leedahay Soomaalinta la sheegay baa argisay bur inaad bur miyo la saxanood iyo inaad dadka ciidan maanta ku jooga oo tukara waa qabiil reerkaysa qalaynaa dad badan aad u ciilay marka waa qabiil Soomaaliland ma naxba laakiin reer ka mid ah reeraha Soomaaliland deganuu bay naxbiyeen that's it waa intaas laakiin Soomaaliland ma aha ujeedadu waa reerkaasi haduu ku jiro may maba arki karaynaba waa reerkan Ilaahay ba meesha ku beeray Soomaaliland way midaysantay ku dhahay horta inaad runta la isku sheegay Soomaaliland way midaysantay ya sax min loo yaaddo ilaa ilaa xaqiiqda ku joogan ninkii muqdisho ka soo hadlay ee taleefanka ku jiray miyad u aragtay inuu reer Soomaaliland ahaa sidoo hadlay markaad aragtay iyo dooda sidoo uga qayb qaatay iyo sidoo u hadlay man reer Soomaaliland kuula eka misalnin meelaha laga soo qaxay inuu taleefanka soo qaxay oo ahaa laakiin soo wadadka diidantay xab xab diidan Soomaaliland way iska jirtaa runta fiican ya xab xab diidan way jirtaa iyo dowada ay arkay wadad diidan baa wax xab xab marka xab diiba yar qabsatay wali bana aan wax xab lay waba fini ka dambeeyay wafiri ka dambeeyay oo miday ee ila diido tirada Soomaaliland kuma qancin anigu Soomaaliya raba ama Soomaali isku biirta raba waa ray fiican ma garanaysaa laakiin de taa macnaheedu ma aha dadkaaga aad ka soo jeedeed wax ku ahayd aad noo sheegay sanad ku aftirsatayna noo caydade mar hadda dadkaaga waxa ay isku kan maxaad u tarisa war wax weeyaan fureer isku cadaaye inaga daayo nin halkan ay lahaa run ku sheegina na soo qaba me man reer Soomaaliya baan malaynaya kale kale me ma hada wad ay tamaysaa saaxib inaan ku baloogo de waxba ku tarmeysa ayda jooj saaxib ninkii reer Soomaaliya mi ilaahay anaga runta ku sheeginay soo qabo ninkii reer Soomaaliya aanu baahanay farta marka la soo tag sax marka la farta soo tag wax weeye in la iscaayo oo dadka Soomaalida la isku dira meesha ma taalo waxa weeye hadaa dood qabanaysa dood saliima qabo oo aan dadka kala fogeynin midnimada aad sheegaysay iyo Soomaali baa la mideynayaa sheegaysa anaga ku qaracsan lagu qanci su'aalahan ku weydiino dhanka jawaab
maxay ahayd si aan caadifada ku jirin oo dulinimo ku jirin oo usagnimo ku jirin ugu jawaab ninkii reer Soomaaliya lahaana u jawaabi soo qabo. Maada xushood, maada xushood saaxib, waxba halkaa waxaad kusoo qoraysa blog unbaa kugu filan, inaan hal mar ku blogaa kugu filan, minnacnac dambe halkan kama soo qoraysa. Abshir soo kaalay saaxib, kaalay kaalay. Soo dhawo abshir oo saaxib. Abshir waa kusoo qabtay saaxib ka jawaab. Soo dhawo. Abshir waan rahay Soomaali, waan u diray. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wa calaykum salaam my brother. أبشر سودة وسهلا بيات من سلام يا الله. هلا سلام الله يسعدك هذا سيف عم بكون مقلية تلفون بيجي صوت حقلية ما شاء الله هاد بكون سلام يا هذه برنامج كده وضع يا شو أورنبا وكا قاعد نقول على هذه البلد يقول سلام الناس سودو نیو آنو سومالی وان های آدم با کلا قط قط های همین آن نیلی را دو محوا مگه عیسی خدوان ای تینگ اینو عوان کیساها میدن تو سومالی لان اکاد لاین ادیگون با این نقدی مگر ات اسیف عمبا خود استا اینا ولی بر خدوان صاحب چین نوان اوجا هی رسپتی یه مرتی نوان اوجا هی این مره رو وده حضلاه برایش سومالی داد که اب سومالی کوه لوم با ولالو اینو نهای صاحبه اینو نهای dadku waa eesho milix waa la wada cunay waa la wada cabay afbay ku wada hadalnaa luqad baa inaga dhaxeysa mabda'a xambaarsantahay mabda' anigu ah xambaarsanahay ila kala duunaano waa laga yaabaa laakiin personal ahaan kuma taagaayo waxaan jeclaan lahaa aduguna inaadan ya taagin sax sax raganimo raganimo ma horta walaal attack adduunka waxa ugu liita abshir aan ka dhaxgale qofka aad hadii doodayna ka dhaxaysay inaad qofka shakhsigiisa ataagto taas waa reer minimo iyo baadinimo iyada waxaan anshaxa maartay dooda aan ahayn qofka waa inaad fikirkiisa dood la kaalaydaa laakiin marnaba lagama yaabo inaad adiga shakhsiyadaada ataago aniguna kama yeeli inaad tayda ataagto marka taa halkaas aan isku dhigayna iyada walaalow hadii xataa shakhsiyadeeda aad ya ataagto oo ceeb aan la imaado ceeb ma jirto hadii anigu qaladka aan la imaado oo shakhsiyadeeda aad ya ataagta qayb dhibaato ma jirto laakiin habeen dhaweeda doodaaga in badan waa la socdaa weliba sanadkan naga dhammaaday iyo kan cusub doodaha somalilan iyo koonfurta soomaaliya aad bay u badan yihiin aad baan u soo dhaweynayaa inay doodu badato caafimaad baa ka dambeeya ha la isqa qabto ha la isjiijiido dee caafimaad baa ka dambeeya mar walba ma garatay sax annagu reer koonfureed markaan nahay dad baan xero ugu jirnay adiguna reer waqooyi marka aad tihiin dad baad xero uga jirteen rumaysa ama rumaysan anigay taa ii gooni taa ma garatay sidee macnaha markaa de waxay xero ugu jirtay aad baan kaaga nasiib badanaa reer koonfur markaan ahay oo aniga adiga nasiib badan tahay boqolkiiba boqol waay waad dee faahfaahinaysaa laakiin dood baa ka qaba waad faahfaahinaysaa absolutely waxaan kaaga nasiib badan ahay inaan xamar intaan tago ama koonfur magaalada doonta ha tagtay calanka somaliland intaan ka taago dibeyd aan ka furo oon iraahdo somaliland waa ogolnahay maxaan isku haysanaa inaan ka furaan kaaga nasiib badanahay inaan xamar intaa tago farmaajo hadda aad sheegaysay aayadu nasakhay iyo balaabalaada inay waxa ka hadlaysay i don't care inaan farmaajo taageersanahay aan dhamaysto inaan farmaajo taageersanahay inaanan taageersanayn doodaynu maaha laakiin meesha maanta uu fadhiyo waa filla soomaaliya soo maa sax inaan calanka jamhuuriyadda somalilan aan ka taago haddana cidna aanan ila hadli karinoona xataa la ixiri karin aan kaaga nasiib badan ah ma igagama nasiib badnid anaa kaaga aqoon badan idhagaysay naadeer igama aqoon badnida waxaadana inaad sheeganin dee naadeer anaa u dhashay deyleen magaaladaadi adigu aad u dhalatay wargeynta inaadeer idhagayso adigu waqooyiaad ka timi soo ma sax ima dhihi kartid dee somalilan dee doodahadan dhegeystay dad badan oo kula hadlaya ood ku qasabtay laanta ku qasabtay dee may qasab horta ma jira aynu doodno eeg eeg wixii waa dood doodna waa inaan cilmi ku fadhida dad badan baa ku qasabtoonan ogoleyn dee aduu laftigaaga ismiisaan doodahada dib u dhageyso dad baa ku daawado waa ku daawadaa dadku ku daawadaan ka mid ahay eeg anigu anigii baaba kula hadlaya wixii hore laga tegey ama wixii aynu soo dhaafnay intaad iska dhiisa aniga waa ku hor fadhiya adna waad ila hadlaysaa khadkaad ku jirtaa anigu qofna waxba kuma qasbo laakiin dood cilmiyaysan
oo haddaad igu tiraahdo iminka maada Soomaaliya, Soomaaliya waxaa inaad taageersanay in midowdo iga dhaadhici baan kulahay sababtaad u inaad doonaysay ero inaad ero I wish waxaa jeclaan lahaa inayna mudoobin Soomaaliya. Kowre, haye. ma jecli inay mudoobdo Soomaaliya. Mhm. Hore waa u jeclaan jiray. Mhm. Waxyaabaha ku diida ku sheegaa صح adigu doodaad noo qabatay dee ama reer Koonfur ha ahaado ama reer Waqooyi ha ahaado, in wax la kala faa'iida muhiima. صح qof xanuunsan marka uu xanuunsado dhakhtar u tagaa inuu isdaweeyo u tagaa soo maaha. ها hadoonan u baahnayn inuu isdaweeyo dee dhakhtartigii maayo dee dadka annagu aan rabno inaan la heshiino doodahoodaba nama qancine. Dhallinyaradii haddii doodahooda ayna qancin weyse ee ragga adiga kaa sarreeya Muuse Biixi ahaa ee Siinaaye ahaa ee Faisal Cali Waraabe ahaa doodooda maadna qancin kartaa. Waaye abshira walaal, hadalka mar qaado marna anigu aan qaato. Su-aashaasa ku weydii anigu adiga isku da' baynu nahay. Faisal Cali Waraabe waa 50 jir, Muuse Biixi waa 60 jir, odagan baarlamaanka heysta ee Saleebaangaal la yiraahdo waa 70 jir. Aniga iyo adiga ayaa mustaqbalka Soomaaliyeed inaan ka doodno ay muhiim ahayd. Ayagu siyaad barreyn la dagaalameen, xornimay ka maqneed, way soo ceshadeen, gorgortanka Soomaaliya diyaar u yihiin, ayagu shaqadooda way soo qabsadeen. Nin shaqadiisa heysta inaa adigu u doodo dee khalad bay kugu tahay dee aase dhallinyarnimo. Ninkaanu aabihiiba xornimada Soomaaliland intuu qaado Koonfur geeyey. Sax. Aabihiisu yiri khalad baad inoo geysa Koonfur, calankayna baa dib ula soo noqonay. Shaqadiisi buu qabsaday. Adigu shaqadaadu maxay tahay? Adigu shaqadaadu maxay tahay? Waaye waaye hadalka hadalka anigana si aadna qaado walaalo, markaad soo gabagabaysaa ana aan galo si aan hadalkaagu u naqdiyo oo dee doodo ay nadiif inoogu noqoto. Go ahead. Oo ku fasaxi karaa. Go ahead. Okay, okay. Hadalkaaga bilowgiisi baan qaadayaa. Waxaad igu tiri anigu adiga waa kaana sii badanahay oo calanka Soomaaliland inaan qaado oo aan Muqdisho ka taago oo aan dood iyo debate ku qabtaa baan kaaga nasiib badanahay, bal war adigu ma awoodo. Weynta waa 17 degme inaan fila Soomaali ka taago oon farmaajo xataa ila hadli karin aan kaaga nasiib badalaa. Hargeysada adigu aad ka timid ee caasimada Soomaaliland ayaa jeer ku cabay inaad i dhageyso, inaad i dhageyso. Heer Hargeysa ma tahay? Haa, waa magaalo aan Hargeysa ahayn oon tilmaamo ma tahay? Waqooyi hareer Hargeysa ma tahay? taasi waa indhaha dayha eeg, waxyaabahan kule adiguna dhalinyar baa tahay, ana dhalinyar baan ahay. Xaqiiqadayda waa inaad turjumaysaa kamera kacwata, laakiin haddaad idafirto oo adigu tahay Hargeysa kaliya jirta, ana aan ku dafiraan kuna Muqdisho ma jirto. Dabashiro walaal isugu soo dhawaanayna. Ima dhihi karaysid oo weligaaba ma teginba, laakiin buu aan tegay. Halkee halkee ma tegin? Inaad hore u dhageyso. Sanaag aan tegay oo burca tegay oo intaana Soomaaliland 5 gobol ee Soomaaliland intaana boorama ka ahayn, wallaahi oo billaahi oo talaahi shaaha ku soo cabay magaalo maanta aa ka sheegi kara ee Shidan ee lagu faani karana Hargeysa ka jirta deynaade. Horta ab Bashiir walaal, adna chance si adna chance qaado, waayo imika hadalkaagii inaan naqday bilowgii ilaa dhamaadkii inaan naqdayaan rabay, laakiin waad iga soo dhex gashay maadsin si aynu doodno. Waan dood wanaagsan inoo dhex marto, haddii waqti ku haray waan ku siinaya, waan kaa aamusayaa doodaada dhamayso anigana waqtiisii. Inaad waa fasaxanta kheyr Allah ku siiyo. Okay, okay, okay. Waxaad horta igu tiri maanta waxaan kaaga nasiiba ayaga hadalka waa inaad siisaa sugtaa, waan soo gabagabeynaya markaa waan ku siinaya. Waxaad igu tiri anigu maanta waxaan adiga kaaga nasiib badanahay inaan calanka Soomaaliland qaado oo aan fila Soomaaliya ka taago oo aan weliba debate ku qabto. On la xirin. On lagu xirin. Thank you. Absolute. Waa runta calanka Soomaaliya haddii adigu aad qaado oo aad Muqdisho aad Hargeysa geyso dood iyo debate inaanad ku qaban karin baad barakacaysaa. Waxaad leedahay taasi meesha ma suurta gelayso, laakiin inaan calankii aad qaado oo aan fila Soomaaliya geyso kaygii ood weliba dood ku qabataa baad igu tiri waan kaaga nasabsanay soo ma. Thank you. Sababtan ku sheegay waa ka Soomaaliyeen sanahay. No, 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 adaa siri sababtan ku sheegaya, sababta kooban baan ku sheegaya, cilmiyeysan baan ku sheegaya, in yar dagaaga u furo. Waa jeclaan lahayd inaan iskuul aado, cilmi kuma hayo. Maxaad ka wadaa? Wax cilmi kuma fadhidin adeer. Waa jeclaan lahayd inaad aqoonyaha noqoto, waa jeclaan lahayd inaad iskuul aado, waa jeclaan lahayd wax walba inaad bartaytaa aad dhigto, laakiin nin aan u haya maayo, igana raalli noqon adeer.
ده ما هو انت اذا عادك كام الدنيا انا وحنا هي وحنا برتين انا قررني تاسي مهم ما تاسي ضاد على مرك انفصره 24 يا ورتني اور مر منا سعاده انت ما بشر علينا بشر دقال ما هنا بينا دير علاد هي قادين يقرا لي نقول والله والله انا كو قادين بشر مو مر منا ولا له ولي بقى انا احترام كو هيا او كودين كان غرن يا بات هاي ان احترام ان هيا تاي ريسبكت بان كو هيا دوز انا كو ادا كو غرن ابا وحان كو غرن ايا دي قف اف صومالي كو هلاي دي انا تهي او ولالكي احترام بو حان كو هيا انا دير دي واي احترام كي كو دغيسان واخ كاغا شيغ انا كو دغيستا كا واي تاسو الى دود بن هوغامينين Thank you. waxaad ugu tiri calanka Soomaaliya eeg aan arintayda dhameeyay calanka Soomaaliland intan qaadamaan fil Soomaaliya waliba debate ku gali kara Sooma Naam ana ku qirayo waa runta Waahid sababta keentay baan ku sheegaya kooban iyadoo kooban si aan waqti u helo Waahid anigu waxaan ku ogolahay in jamhuuriyadda Soomaaliya tahay oo dawlad la yaqaano Soomaaliya aad tahay oo halka taagan tahay oo aan xumaan ku qabin oo aan Soomaali dawladnimadaada dafirsareen ha ku xumaato ha ku wanaagsanaato dawladdaadu in aanan dafirsareen aniga sababta aanad kayga u leeyiman karin adigoo dawladnimadeeda diidan adigoo nidaamkayga diidan adigoo wax laala waxaan wada yeelanay iyo waxaan haysto iyo taariikhda iyo aqoonta aan leeyahay iyo wax intaan waqti jiray adigoo dafirsan ee calankaaga intaad ii kanta hargeysay ii keenay mistax marka arinta muhiimada muhiimadu waxa weey inaan anigu ogolahay dawladnimadaada balse adigu waa dawladnimadeeda ogoleyn waxaan ku balan qaadaya maalinta dawladnimadeeda ogolaato ee aad tirado dawlad baa tahay wax laala waxaad qabsatay waan ku ogolahay taariikhdaada ka mar kacaya Soomaaliland waa dawlad jirto barta taagan fil wax hargeysaad sheegaysay calankaaga Soomaaliya ana gurigeega ku ranjeesanay ma laga heliyata ma ka dhamaatay nader su'aashaasan ku weydiiyey ma laga heliyata ma ina ka dhamaataa muhiimo fursad isii aad igu tiride doodaada dhameys haay imay labadaba iga meeli kariso waa doodayna ileena okay talabaadan ku sheegaya waxa weeye waxaad igu tiri Soomaaliland oo dhan baa soo maray hal magaalo ka jirta oo Hargeysa la yiraahdo naam waa caasimadda wadanka ad caasimad way tahay hal magaalo soo arkay oo indhaha la saari karo waxa kale caasimad kuma ana anigana caasimadda jamhuuriyadda ee ita labaad kaliya aad sheegan indaynaade ni Soomaaliyeed baa tahay horta inaan Hargeysa ka lahayn niyad galiyo laabtaada gashatay aynu isku soo dhawaanay war Soomaali baa tahay Hargeysa waa leedahay anna Muqdisho waa leeyahay waxaan isku haynaa waa system dawladeed iyo nidaam ugu badba ala kale ka yeeli maayay hadii ay Soomaalinimadeedu dhabtahay iga mabalihid baanaaba ku doodayaba ja marka tan niyadaad gali anigu inaan Muqdisho iga lahayn baa niyad galinaya oo wadaan Soomaali ahay Muqdishina ay magaalo Soomaaliya tahay Hargeysa ay magaalo Soomaaliya tahay laakiin waxaan isku haynaa waa dawladnimo iyo nidaam dawladeed si aanu deys ugu soo dhawaano oo aanu system dawladeed uga wada hadalno waxa taagan tahay ninkaagaasi Hargeysa Soomaaliland oo dhan baa soo maro hal magaalo ku arkay oo Hargeysa la yiraahdo doodaada cidda aad ku waxyaabaha aad ku taageero doodaada hal eray baa ka jira laba ku dhimaayo saddex ku dhimaayo ceebna iguma ahan kuguna caayi maayo adoo iga raaliya waxyaabaha doodaada bimaqleysa waa si fiican waxyaabaha doodaada aad ku ogolaadaa waxay ka mid tahay inaad u dhageysto ama aad isoo qabato oo aan kula sheer gareeyo in badan beejkaaga waa daawadaa mar walba ood online aad soo noqoto waa dhageystaa sax qofka bilaa hadankaana wixii ku anfaca laga qaataa wixii ku anfici waayna waa laga tagaa sax dad baa kula soo hadla 24 hours hebel ma dhahaayo mana kala garan karo ciday ahaayeen laakiin dad baa Sayid Cabdullaah Maxamed Xasan ma waa Sayid Cabdullaah Xasan oo aniguba taariikhdiisa waqtigaasba ay Al-Shabaab ii ahayd Shabaabka maanta jiray ba ila ay la mid ahayd ba ninka gabayadiisa marka aan dib u baaray historygiisa waxyaabaha aqliga bilaadanka diidaya dadka hal la dhaca iyo dumarka hal la kubsada ninku gabi jirada anigu Shabaab oo yahay waqtiga jiray oo la casriyeyno reer galbeed aan daba socon ma garad ayaa dad baa qabiil ahaan u sheeganaya dareer Soomaaliland oo ahaa sax bon aan ra'iis oo ku dhashay oo ku koray oo ku dhintay sax dad baa u sheeganaya inuu ahaa beesha daarood ogaadeen buu ahaa sax taa waa xaasinimo iyo xiqdiga Soomaalinimada kala geeyay sax no maro wad cidda tahay ilaahay jamhuuriyadan ma kugu dhaliyay oo ma ku dhalatay oo ma degan tahay de Soomaaliland raata anigu magaca Soomaaliland ka xasaasiyad kama qabo Soomaaliland markii la yiraahdo anoo xamarkii imida Soomaaliland adigu iidi af Soomaali fasir bal
Somalilander ana ah aan braad inaan Somalilander ahay waa Somalilander aan ahay markii inaad adeer waxyaabaha kaaga nasiib badan ahay dib baan kugu celinayaa doodayda ahayd weli ma haleelin waxaa ka mid a dowlad baa hadda doorashaa ka dhacday Somalilan sooma Muuse Bihi Cabdiyaa la doortay ilaahay ha xafido waa nin aan aad u taageersanahay cidda diidan oo reer goofur ayagay u taallaa laakiin ummad isku tashatay waa la hambalyeeyaa maantana Somalilan sida ay tahay iyo koonfur sida ay tahay inay wax isku darsadaan nin ogol maahe dhirigan dabku saaran yahay kanna waa karayo dhulkaa la dhigayo waaba la cunayaaba Somalilan example markaa kuu soo qaado marka dhirigayga dabka saaran kaale wax igula darso dee sax maaha reer goofureed dheriga dabka ka saaran ha kala soo degaana ee markii la cuni karo dee waqooyi waxa ku darsadaan ama ays diidaan ayagay u taallaa doorashaa dhacday doorashadu waxa ka horreeyay qof iyo cod waxa ka horreeya waxay ahayd dadka diiwaangelin baa lagu sameeyey min tuulo ilaa degmo ummadda waddankaas ku nool in la yidhaahdo wax ma garataa tihiin hal qof oo koonfur ka yimid ayaa hargeysa intuu yimaado ummadda intaas u codaysay ee madaxweyne dooratay ee jamhuuriyadda Soomaalilan ku kalsoono adiguba aad ka mid tahay ee u doodaya maanta in la yidhaahdo qof xamar ka yimid ee shaqsi ah ama reer koonfur ah ayaa hargeysa inta yimaado hadal oo idin sheego ayaad naga raacaysaan oo jamhuuriyadda Soomaalilan waa burburaysaa adinkii ceeb idinku tahaydee dee horta haye doodaal maba qabnaa anagu eeg eeg doodaha kala saar walaal bashiir oo waxa weeye anigu waxaan qabaa oo keliya war dadka soomaalida ahay ama ha ka yimaadaan waqooyi ama koonfur ha ka yimaadaan ama jigjiga ha ka yimaadaangeysa nigeysa nin waalan baa tagay hargeysa oo caafimaad qabinoo mental ah waalan waaya nin waalan oo caafimaad qabinoo daba casr la yiraahdo waa waalan yahay dee anigu sida anigu aaminsanahay anigu shaqsiyadeydii sax ninkii baa la xiray soomaali weyn buu faafinaya ahaa la yidhi sax ta inaad eero ceeb bay ku tahay dee milgaha dadka degan meeshaas horta ma wixii eeg eeg bashiiro walaalaan kaa dhex galo waqti badanna dee waa hadalkaaga waan dhegaystay ma wixii macquul ahe aniguna aan qaadan karo adnaad qaadan karto inaan ku wada hadalo waxa weeyaan dabca sar adigu waxaad ugu tiray imika wuu waalan yahay dhakhtarkiisa mentalka kumaad booqan waraaqaha dee caddayntiisa dhakhtarkiisa uu siiyey urini kara waa uu waalan yahay inaad eero dhakhtarka aad ka hadlayso waxaa ka horreeya firi anigu hadda aalad baa ku jiraa soomaaha waad imaqlaysaa ummadda soomaaliyeed oo dhanna waa imaqlaysaa soomaa si fiican si fiican dee nin weynoo islaama oo soomaaliyeedaan ahay sax dadka waqooyi degan haddaa u gafa ka waran oo yidhaahdo waa sinaystaan ilaahay baan kugu dhaariya ma caafimaad qabaa ma sawaafiyoobahay maya laba mid weeyaan qofna wuu kasaa de wuu bareeraa oo de wuu dadkaboqoladaan waalayn baa maalin walba dadka caya inaad eero u malayn maaya dee inaan maanta idhaahdo waqooyi dadka degan waa sinaystaan kuwa adigastaan kuwa bashiiro walaal adiga kuwa kula midahoo miir qaba oo reyigooda qaba caafimaadkooda qaba u bareera inay dadka cayaan meel walba ha ka yimaadaan may fahant inaad eero ugu talagal dadkaasu inay mental yihiin ee caafimaad aynan qabin ma dhiciwaxaan arkaa bashiiro waxaan arkaa inaad dhaliilayso dee dowladda Soomaaliland inaad facebook life ma soo gasho waxaan dee kama warhayso qofkaa marka la arko afkiisa iyo aragtidiisa iyo gacantiisa waxay fulinayaan waa la qabtaa waa la eegaa ninkaa waa la qabtay waa runtaa waa la xidhay xabsi baa la geeyey dhakhaatiir baa loogu geeyey waxaa la arkay nin kale inuu nin waalan oo mental yahay aad yar baa la qabtay meel alaala meeshu uu doonayay baa loo diray de wax dhibaataan laguma samaynwaxaa xisaabiyade inuu mental yahay waayo waxaanan aniga iga suuroobin adiguna kama suuroobaan firi maalin walba doodaada marka aad soo gasho dhibeedkaaga waxaad ka bilowdaa qabiilna ha gelin cidna ha ku dulminin ra'yigaaga ka hadal su'aashaas unbaa beejkayga maanta uga hadlayaa soo ma caafimaad qabtid daadeer doodaadu way caafimaad qabtaa hayo anu dood aan weli qabiilku hogaaminay maad aragde mana jecli qabiilka inaadmaya marka dee waxaa markhaati kuu siinayaa inaa nin caafimaad qabto oo taama aa tahay laakiin markaa yidhaahdo waqooyi qofka degan gabdhaha waa sinaystaan waa sharmutooyin waa dhillooyin gabdhaha isaaq waa si dee daba casar qof caafimaad qaba anigu kuma tilmaami karo
مركو هرجيسيمي هيك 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 حتى دكتور آمن سن أنا نهين هذا بشر إلا بشر سوداء بشر إلا صوم مسافرية أنا نهين دكتور آمن سن مايا مايا وا اك مركا او اتسيدا ادغو هادليسو الا وخي وا دولت نكرنا وخي دورو كو هادلي هرغيسي اسغو جوغا ايربودكا لوغو مخدين دادكو ماي ماغين وا دركيسي سيدي لو سو دوويي ميل ولبو وا لوغو ستوري وا لوغو شرفي وا لوغو كرامين يا افكيسا وخي او كلا هاي لا ميشا دولت با كاجيرتي هادي لا قبتيو لا ايغيو لا سوغي نكاسي نو نوالان ياهي دبتنا ميشو سوخدي لو دري مخياب يا غلط با ان ادر انغو اكو لا هادلايا هرغيسي تيغي رير هرغيسي وا تاسيدا ادغو تيري ها سوما وهاي رير قيسو أنا قرقار هوتيل متقانا سيفي عم بانو قرانيا نصيبة كسور جيد سوما ها دالا قول لقن سوما ها سيفي عم رقبان قوة ذو كولاني نصيبة كفاية قوة ذا عمني برقاسان كو يريد لالان تاني وحان أدقور إيسان هذا يروب نقد داية لالان تاني وحان أنكم قرني anna qoreer xamar markaana uu qoyiba xoolo in lagu ilaashadaan moodnaa aro kaftamayeen dad baaba degan bay ismaleen baa uu qoyi wa kaftan mo markaas ay igu yiraahdeen warniga ayaan puliiska lagu wicine aamu oo marba tiri mar labaad afkaaga ka soo bixin markaas aan ku yiri balaayada adiga xilxilinaysan keenaa raga saaxiibanaayo ehel aan nahayo qaraabo aan nahayo reer argiisa dhinacyadeeda taagan daanugu kaftan bay gaahay riyalatiga dabkaana mudan jooga dhowr bilood ah sawirka meeshaas iga baxa waxay tahay hadii hadalladaas aan ku cilciliyo anawa ku raacsanay in lagu xiro eeg markaad qadiyadeedii iyo wadaniyadeedii iyo qaranimadeedii iyo dawladdeedii diidanta ku xiro anagu ma ilaalin karay ama ilaashan karo haddii hargeysa hadal ay ku burburayso waaye haddii hadal ku burburay taa kabto maya maya bashir haddii hargeysinta timaaday ugu tiraada hadalkayga sidaan doono ka yeelaya ka oranaya yanaan lay taabanin taa kugu ma raacsan anagu ku cadduunaya kala xamar imaada farmaajo hooyada siilkeed ku dhay ما أرني عيب عليك عيب عليك ما أرني يا دولة نمذا ماشك إيك دولة نمذا ماشك كشرت الاحترام يا دستور كذا الاحترام يا شروع كذا الاحترام يا هبدأ كذا الاحترام يا ضد كان الاحترام يا هذي لكن أقول لك وحن حقول أي اللي حلو وحن حقول أي اللي مستفري بس لا قلت كجرا وراي ضدك هو هي جوست أنا أيجا جوست ده هدات هرجي ستي ما بشر بشر ولا لا كان حق له وقت بدنا وين ولا قادنا هدات هرجي ستي ما ضد سيستم كي يجي دولة نمدي دي ما تحت ويدي دي ما تحوينا هي يجي ضد كأنا جي مثل هي مس ده شرع يجي دولة دي مثل هي عيد وما واحد لا يلا يقول واحد تسوى تسوى خل أنا يقول واحد اللي يجيب هي مركن مقدشة تجو يعني مقدشة تجو دولة مقدشة كشرت هي شروع ده دي ضد كي دي نسبية دي دينا إلى عليه تاسي كرامة دي ضد نمدي دي يسوع نمدي كشرت هدي أنا إلى لين وين كتير كفنا إن شروع ده دي قبض طبعا ده أي أي صح ده تاسع ده كله ولا لو دم بمرجع أتقشو ده شرع جا يو شروع ده يو وضن كسيستم كيس وين وقبض توه كوكو راح صناعي لكن جمهورية الصومالي الآن قف أما الله قفوت أي حد لا هدي أي كبر برايسو ده جمهورية ما هنا حبر برت ده هذا هذا كوابارنا maya kuma burburayso kuma burburayso laakiin anaga waxaan qirsanahay in qofku hadii uu shuruucda iyo nidaamka iyo dawladnimada meesha ka jirta afkiisa ila afka la isku xiraa ama ficil baa la isku xiraa hadii uu meel kaga dhaco in la xiraa waa waajib deynaad ama muqdisho jooga ama hargeysa joogeed taamid ugu diidan walaalow af dawlad kuma burburto wadan baa ku nool ay qurba joogaa madaxweynaha wadankaana jaraa'id ku soo cayn garaa maanta way wadanka joogto waa Mareykanka inta tagto oo imi kalaamiga istaagto dawladnimadooda iyo hanaankooda iyo sharaftooda iyo cisigooda inta dhaaydo heerada saliga ka waxay Mareykan wallahi oo billahi oo talaaya ku iri sida doonta u cayn kartaa dawladnimada anuu taama qabo limit bay leedahay dawladnimada limit bay leedahay xadka iyo muwaadiniyada laakiin adigu waxa bay leedahay bashiro aan walaal dadka kale la jaan siiyo alxaasil waxa weeye aad baan ku salaamayaa doodaada caafimaadka qabto aad baan ku salaamayaa in aad erkeer Allah ku siiyo waa maasantahay Soomaaliland ha jirto oo ha joogto waxa laba saac waxa laba saac diidana anigu laba saac aan ku soo gabagabeeyo okay horta doodan caa waxaan u qabtay anigu waxaan ka qayb galay meel gabadhi ay maartay dood ku qabanaysay iyo wiilba gabadh dood ku qabanayay Soomaaliya ayay u doodayeen doodaasi dood furan bay ahayd
connection ka aad kaaga go'aynaade may maqla saamka aad baan ku maqlaa imik dad baan caaw ka qayb galay dooda Soomaaliya inaan iyo ina Soomaaliya ka socda hoggaaminayay dad furan bay hayd sida inagu waynimka u wada doodayno kale u furnayd waqti la isu siinayo qof kasto reer Soomaaliya iyo mid reer Soomaaliya wala siinay magalada haye ka waran hadii qofka Soomaaliya imka ka yimi ee maxayday Soomaaliland igaga soo horjeeda sida adigoo kala badan ama kuwa kala badan soo qaban doonaad arki doonto hadaan ku gooyo ka war anoo dooniyay inay Soomaali midowdo anoo dooniyay inay Soomaali midowdo oo midnimadii Soomaaliya u taagan oo Muqdisho iyo calankeedu u taagan oo idhaahdo dood furan waxaad ku diidantahay inaad Soomaaliya la midowdo marka sababihii kuu sheegay aan wixii fikirkayga raygayga aqoontay dhaha kuu sheegana adiga jawaabo ugu jirta ka horreeya walaalo hadda miyi jeedaa gaari baa saarnay facekeyga ma arki kareynin imanka ku waxaan ku sheegaya thank you so much my brother waxaan ku sheegaya sax maahan sida aad ii sheegtay inay kugu dhacdana waa ka xumahay laakiin waxaan ku sheegaya doodahaada waxyaabaha aan rabay inaan uga faa'iideysto waxay ahayd midnimadii Soomaaliya aanan rabo inta Soomaaliyeed hal keeno doodahaada in badan aan dhageysto laakiin reer Waqooyiga iyo reer Koonfurka waxay u heshiiyeen baa waxay ahayd adiga laftaada Soomaaliyeed doonaanba aan ka dhexgalo adiga laftaada iyo horta tul la qabta ma lihid oo waxaad leedahay Soomaaliland waa la ogolahay oo Soomaaliland waxa uu umadii damay dawladnimadeeda waa la ogolahay marna waxaad leedahay maxay ahayd dhinac cusub haduu qofku istaago imka sida adigoo Bashiir oo kale ila hadlay hadda dawladnimada halo Bashiir ma maqlaysaa halo halo Bashiir ma maqasha Bashiir khadka kaga dhigaan u maleynaya waan jeclaan lahaa inuu maaratay inkasta khadka marka la yeeyin badan baan insha Allah isku soo noqdana dhamaantii soo dhawaada aad iyo aad baan idin salaamayaa ninkaasi nin odayuu ahaa waana dad ixtiraamina waqti baynu siinay wariyaha reer Soomaaliya ayaa ah oo doonaya dooda ah maxay ahayd Soomaaliya inay midoodaan rabnaa sidaa iyo sidaas aanu ku midaynana anagu reer Soomaaliland baan nahay inaynaan midoobinna waanu u taagan nahay sababaha aanan u midoobinna waan idin soo bandhigaynaa su'aal alla su'aasha doontaad naga weydiinaysaa in Soomaaliya ay midoodo sababta loo diidan yahay sababta aan u diidan nahay ee aan uga hor soo jeedno ee qadiyadda iyo qaranimada iyo gunistaaga Soomaaliland aan u taageerayno ayaanu anagu maxay ahayday ku qeexina miyaad noo qeexaysaa adigu sababtaad midnimada u rabto waaba intaaba ninkaasa farta soo taagay kaadi aa soo qabtay mee ninka adiga ha Axmed Salamaan inaadan ha waa dood waxay dhinac ka raran oo Soomaaliland ka socdaan lagu dhigayay ka Soomaaliya ka socda Soomaaliland caayina loo marxabeynayo anagu ma samayno doodaha iga saasaan u furnaa ninkaas soo qabanaya ninkaas ninka calanka Soomaaliya istaan soo qabanaya maxaa la dhaa qalbi dili soo dhow sax dood baad haysaaban malaynaya soo dhow sax reer Soomaaliland dood maba siinaba markaan dood Soomaaliland qabanayno reer Soomaaliland dood ma siino dadka reer Soomaaliyaanu siinaa inaan ku qancino inaga qanciyaan baan jecelay qalbi dila qaba saaxiib gacantaad soo taagatay waa kuu soo diray calanka Soomaaliyana maanta dhan baad soo tuuraysay iga qanci calankaaga calankaagana iyo sababtaad soo tuuraysay iyo de wuxuu xambaarsan yahay iyo nidaamkiisa iyo taariikhdiisa iyo dowladnimadiisa waxaasoo dhan iga dhaadhici oo qabadee uu qaban waayo qofkii aad iyo aad baan idin salaamayaa dhamaanti waan soo qabanayaa dhamaanti jaajar khaas ah soo qabsanaya in yar igu jira in yar jaajar soo qabsanaya igana hal lugu dhamaantii soo dhawaada waan soo dhawaynayaa
دنشرها كرنك دنشرة صاحب وقت صاقب ريا سودو وعن شعلا الله دتك رهي سومالي إنا شعلا سيو وعوية دي بيشتك سومالي يلا يقاها اللي يا ريما سومالي اللي جي يبني والله قد قاقف رهي سومالي لانا مقف كفكر كدو وانقبا دنشرة هذا يدبكو سلامي سيدا وكرون سلامي مقلسة سفي عوالا سفي عوالا نيهو دودي هدير وان ودير لغي سيدا دادهيني سي يننكي تلافن كي لغي سيني سي مقرد صح aan aniga qudhaydu ka qayb galbaan sidii oo waliba anigu si kale uga qayb galeen ay waxaan doonayay inaan de horteeda ka cadeeyo inay doodu dhinac kar inay doodu dhinac kararnayd mid kale qofkeena doodiisu adag tahay si cilmiyeysan oo aqoon ku dheehan tahay u hadlaya una jawaabaya isagu markuu saado su'aal rido la oranayo waqti ma haysatid waqtigaagi waad laasatay mid kale waa lagu jaray mid kale waxa jirtay su'aalaha dad guweydiisay oo saddex ahaa saddexdii weydiisay labo maaragta uu la raftay oo si aan de jawaab buuxda ahayn buuxiyay tii saddexaadna iyada iyo isagu waxay ogaayeen inaan jawaab u hayn oo way kugu jareen ma garad meel kale waa jirto su'aalaha in adiga ninkaa dambeeyay ahaa iyo in adiga ahayd muujiye su'aalihii inanba isaguna kaa dambeeyan maleen si wacan uga jawaabay markuu ka jawaabay xataa wuxuu isku dayay inuu reernimo ku riixo oo isagoo burcaya hargeysa soomaaliland kusoo ururinaya sax inankiina dhowr jeer wuu qabtay wuxuu aniga haygu riixin mowqifkana seetana adaa sita sax marka niyahow hadal iyo dhammaan mid yar baan anigu ku darsanaya halkana niyahow ninkii ay horta u yeedhatay wuxuu ahaa ninay marka horeba waa wax laga soo shaqeeyey waxani waa wax jirtay markeeda dad baa jiraacay waa aniga qof aanu saaxiib naymka soo kaxaysta oo dee soo been abuuro intanakan usoo dhiibay idhaahda soomaaliyan ka socdaa dhaho reer soomaaliya io cay oo magaraas igu garab xooji dee taasina waa ceeb dadka isku dirkii ummadda weeyaan ayaa laga shaqaynayaa dood lama dhex dhigayo ummadda laysuma soo dhaweynaya ayaan qaba inaada dee waa run iminka anigaygan kula hadlayo kalounbad waad nambarkaagay siinaysaa oo adiga qabanaysaa qofkii soo galaba waxay suu sheegaya qof gaalkacyo ka yimi oo reer soomaaliya dee soomaaliyanaana caayiya madaxdeyda wax ka sheegaya hadda markii u dambeysay oo kale hadal waxay kusoo gunaanaday in madaxdeenna ay ka dhigto dagaal oogayaal dadkii dowladda riday haddana iminka qaswada mana oga in ay dowladdeeda iminka ninka ugu sarreeya ee farmaajo la dhaho inuu kacaankii dadkii u gacsacaba tumayey dowladdu ka shaqaynayaba sistemka dowladdu ku jiray dadkii ku taageersanaa waa siyaad barayn aayadda meesha laga saaro aayadaa qur-aanka meesha laga saaro haa xataa waxaa jirta oo youtube ku jirta oo ilaa haddada ay daba socotaa dumar baa jira xataa iyagu dembiyo gaara uu ka galay oo weli daba socdo marka ninka caynka ahaa hadduu maanta iyaguna ay qabto weli waxay qaban inankii iyadu waxay qaban dadka la inuu weli u yahay bay weli qabaan aniga kaygii madaxweynahagina uu nin qaswado ahaa oo dowladdiiba isagu burburiyey kan kalena iminka madaxweynahana uu weli yahay oo dee waa arrin reeraysanun inaad anagu markaan dood qabanayno reernimo kama hadalno weliba aniga ahaan shaksiyan dooda qabiil waa ka mamnuucaa waxay idhahdaa adoon qabiil ku galgalan doodaada iga iibi bas si cilmiyaysan iga iibi waaba intaa weligiina qabiil ma soo hadal qaado koonfurna dee dad baa dega soomaaliya oo dee maaragtay walaalaha oo fara badan furfurkooda iyo inaan kala furfurno oo maaragtay u kala shaqayno oon isku dirno kama shaqayno yacni haddii ka waran laakiin qofkaasi doodaha noocaas inaadar waa isku dirso maaha oo waxa weyaan dadkii soomaaliyeed ee koonfureed iyo dadkii reer waqooyiga ee reer somaliland ayaa layskaga horkeynaya la doonaya in laysku dhaco soo maaha waxa weeye dood ma garanaysa dood maaha waxaan oo kale dood lama odhan karo waxa weeye waa dadkii oo laysku sii diro maanta markaan adiga madaxdaadana ku sheego dad maanta markaanbedila saaxib waxba qoraal ha ku meeraystan naga dhaadhic muqadaska waa kuusoo diray waad qaba weyday dee dadka hoosta wax ku qorqoraana dee waxaan umalayna inaanay sii buurayn farta soo taaga sida inan kan oo kale janis fara badan baa ku siinayaa iga dhaadhic waxaan aad kusoo qorqoraysa meesha mawlid walaal marka waxay noqonaysaa wixii markaan adiguna madaxdaadii caayo kuwaygina weli ka dhigo labadii nin isku dembiga maanta ilaahay baan kugu dhaarshayay muuse ninka siilaanyo la yidhaahdo iyo farmaajo oo labadaba kacaankii ka shaqeeyey isla markaana siilaanyo wuxuu u qabtay soomaali oo dhan markay dowladdu isku jirtay aan la qiyaasi karin markaan siilaanyona dagaal ooga ku sheego farmaajina aan dee welinimo ku sheego aan weli aanan waxba ka sokaysiin dee waa qabyaalad waa aynaadar waa qabyaalad weliba eg
farmaajo waan reer muqdisho anagu qabiilku ma sheegayno oran mayno gobolkaas u dhashay laakiin waan reer muqdisho muqdisho ku dhashay ku koray ku barbaaray soomaa sidaa wey ya farmaajo deegaankiisa muqdisho ahaa muqdisho intay diyaarada ka kacday de muqdisho may duqeyn ma garanaysaa waran marka de siilanya haduu taa ka dhidhiyo eeg farmaajo de wuxuu oran karaa aniga muqdisho wey deegaankaygii deegaankaygana cid laguma laynin dhibaato kama dhicin marka de I don't care about laakiin siilanya sidaa mu oran de uu dhigay dadkiisi lagu leenayo meesha iyo dawladnimadiisi de lama jara habaabiyo inuu soo dhacsado oo wuxuusi soo dhacsado xaq buu de u lahaa taasina de dambi ma waarun waa sax mid kale jirta iminka qof bay soo qabanaysaa markay soo qabato wuxuu odhanayaa bilmaterin isagoo dadkuna lahjada sida inta badan lahjadan dadku soo kalasaana lahjadana waa la isugu deegiyo dee dad fara badan baa laisku lahjada qofaa la soo qabanaysaa wuxuu odhanayaa qoyi baan ka yimi waxaa jira qof reer muqdisho ay hargeysa ku dhashay oo ku barbaaray oo ku koray oon weligii ka tegin dosumaara ma aha lahjadu qasab maaha lahjadu waa meeshaad ku korto ku barbaarto aad qofku ku hana qaada unbaad lahjadeeda yeelanaysaa lahjadu meel wax cid u gaara maaha walaal ma garanaysaa marka doodaasi waxay ahayd saddex su-aalood oo kali aan weydiiyey markii hadal kale laysiin waayey ee waqti kale laysiin waayey ee aan arkay inaan waqti laysiinayn saddex su-aalood oo weliba boobsiisa oo deg dega oo dee karkaba ah baan weydiiyey saddexdii su-aalood laba ku raftay tii saddexaadna markuu jawaab u waayey aragtay inuu aamusay bay igu jartay waan arkay midda kale waxay ku odhanaysaa iminka adiga oo kale waxay kugu riixaysay waxay ku odhanaysaa si cilmiyaysan u dood marka anigu waxyaabaan doonaya inaan ka hadlo waxay ahayd hadday iga soo qabato marka way soo qabatay laakiin khadkaaga cus iyo waxba igu eedayso way igu jartay marka waxyaabaan doonaya waxay ahayd marka waxay ahayd waxyaabaan diiday waxay ahaydna sida inanka qofka marka aad leedahay si cilmiyaysan u dood ama si aqooni ku jirto ma adigu sida aad jeceshay hadduu u hadli waayo ama doodiisu kululaato marka cilmi malex miyaayo waxa weye qof bilaaqoon inta badan waqtigii ay siiyeen wallahi waan arkayay waqtigii ay siiyeen waxa badnaa intuu inanku hadlayay markaan siraada ka jawaabna waxa laygu lahaa ukaadi ukaadi ha hadle markuu hadle aan siraada hadalna waxa laygu lahdaa walaal waqtigaaga waqti baanu ku siinay waaka warbal waaye saddexda su-aalood oo deg dega una iga jawaabay weliba de saddexaan maskaxdeeda ka shiilay oo aan ka baarandegay oo dooda ka dhashay ma ahayn waa saddex dee iga qaba una iga geeyay ma garanaysaa wallahi waan arkay waa ka xumaainimadii kale reer somalilan hadlayay ee sida nadiifta u hadlayeen dee cidna caayinin laakiin qadiyadooda iyo doodooda ka hadlayay dhammaantood waa lagu wada jaray de adiguna ka mid baad ahayd waa taa lagu lahaa khadkaaga maxay ahaydee daciifa marka qofku hadduu dood qabanayo iminka anigu halkanaan fadhiyaa dood baan qabanayaa bej baan kaga jiraa dee intaasoo qofaa ku jirta waxaan weliba rabaa dadka reer soomaaliya inaan jaani siiyo oo igala doodaan soomaaliyadan ay dee dadka ku kabayaan ay leeyihiin dee nagala mid noqo bal waxay hayaan iyo sababta loogala mid noqonayo sababtay midnimada soomaaliya u raadinayaan iyo bal taariikhda ay soomaaliya leedahay lafteedu ha noo sheegaan intaas umaan ka rabaa waana siinaya waad arkaysa inankii bashiir de waqtiga ugu badan baan siiyey waanaan jecelahay inaan siiyo weliba aan ugu eexdo kuwa reer somalilan oo aan waqti badan siiyo u qofku isku qeexo haddii kale dee dood maaha waa fulinimo dee waa inaan caytamono dee waxba ma dhaantay inaan intaan maxay de bejkaygan soo fadhiisto aan de maanta o dhan reer muqdisho iyo soomaaliya kacayo dee taa waxba ma dhaamayso haddaana wixii doodu ekeysiiyo oo aan maxay de qofkii markaan arkay inuu iga fikir duwan yahay ama uu somalilan aaminsan yahay weliba taariikhiyan iyo cilmiyanna su-aalay adag iga weydiiyona ka jawaabi karayn fariidnimada iyo geesinimada waxa weeye inaan ku waaqacayna walaal waa runta wallahi waad iga saxan tahay de arrintaydana waxbaan ka bedelayaa si aynu isugu soo dhawaano annaa wax kugu ogolaado adnaad wax igu ogolaato hortaniyaho way jirtaa midda kale waxaa jirta sida muuqata ma garanaysaa dadka soomaalida sidaad muuqata waxaa jira ma garanaysaa dad qofka iyagu isir ahaan iminka dee sida markaynu halkaa tusaalan kugu yara siinayaa reeraha soomaalida oo kale waxaa jirta reer markuu xilka qof kasoo jeeda uu qabto soomaalinimadu la weynaato oo meel walba la ordo oo marka ma garanaysaa aanu xilka koodaasi hayna iska meeshay doonaan ka shidanaya marka iminka aniga sida iila muuqatay gabadhan iyo kay soo qabanaysayba waxa ahaayeen qof shaadhnimo qof ku difaacaya waayo haddaani ku difaacayn ya odaygu adeer u ahaa dee farmaajo hadde adeer u ahaa kulli waa intaas dee walaal caqli baad leedahay nin aqoon le baad tahay sababta waayahe siilaanyana ay uga dhigayso dagaal ooga iyo qof xun farmaajo isaguna dowladda u shaqaynayayo xilligii ay dhacday markay dowladdu dhacday ka tegey sababtabay uga kala dhigtay laba qof oo kala dambi ma waa isku diri naadan eeg horta dadka reer soomaaliya laynagu diri maayo oo waa dad walaalaheena dee soomaali weeyaan soomaali baan isku nahay walaalka jigjiga ka yimi walaalka jabuuti walaalka gaarisa walaalka muqdisho waa dad soomaaliyo dadku waa walaalo isirna soomaali baa la yidhahdaa mayfahan
قف دي قف مال سوفر يستيو دود عقدة دي سنقب قبتي او دي دادك كو عايين هورتا كون نعمين دادك سومالي دوا ولا ليهن لكن سمرك الدود لقبان ايو وحا ويار انو ماانتا دود بان هيا وحا ربا چانس كو وفرا بدل لينا دادك رير سوماليا سيو وينو يقدر دعيه من نمد او دوني دي لول عالان هيا وقف سومالي وحو دوني انا وحو ديال لما صبح ورن دي وينات ان قف كاسه لغره قف كاسه لغره دبعسان لكن هدي ان ديدو فكرتاغ ان كوغو دغو دولتاس واخا وين ددكي با لا اسكو دريا ددكا سومالينو ولا لا اسكو دريا ماها marka hadaan reer Soomaaliland aan qof reer Soomaaliland oo Soomaalinimada diidan ba halka qadka iigu jira ana Soomaalinimadan diidanahay kii dooda ka soo qayb galay difaaci lahaana markii su'aalihiisu igu adkaadaan waan ku jaraya taas waa naciib inaadar waa naciib dadka la isku dirayatay waxaan qolaysa marka haday in qolo waliba marka beachkeedu ku ururto oo dad la doodi waayo qofka reer Soomaaliya ana aan ku jiro oo dadka reer Soomaaliland Soomaaliya ay aan u qoslo wixii waxaan qorsan lahayn isnaaciib kama shaqeynna dadka Soomaalida ay waa walaalo haday kala tagayaan iyo haday wada joogayaan inaanu ka shaqeynno haday kala tagayaan in calool wanaagsan oo walaalnimo laba maamul ku qalan noqdaan oo de nidaam iyo maxayda government ay laba dowladood kala gaar noqdaan haday wada joogayaan wax dub u wada yeelanayaan inay iyagu isku qaracsan oo dhalinyartooda isjecesho Soomaalnimadooda isjecelin ay wax isugu darsadaan waa intaas waliba qofkii mid minnimada doonaya isku darsiga rabay wuxuu rabaa inuu dadkiis ku sii daro oo kii reer Soomaaliland cusri ninbay ka dhageysanaysay ilaahay baan kugu dhaariyay inaad waad maqlaysay danjiro waad maqlaysay ninbay yidhi dadka waqooyi ku naala garanaysaa de kibirku hayay dawladda federaalku qaadi weyday gabigooda waan xaabinaynaa Canada iyo Australia aan u qaybinaynaa hadeeg kaasoo kale waan ku damin lahaa wadada darantana la dadka reer Soomaaliland waxa ma geeyaan oranna meefad mawlidow maqal mawlidow ariga sidoo ku muuqday anigu markan tijaabiyay inankii khadka ku jiray iyo inantii hadlaysay hal beel oo dadka Soomaalida beel kamida bay haayeen kii soo galay ee yidhi dadka halkaa joogana hal la xaabiyo hal beel buu kala soo jeeday waayo waxa ku cadeynaysa ninkii wuxuu yidhi reerka halkaa wuxuu si gaar ah waliba hadlo reerka halkaa dega hal la xaabiyo oo Australia Mareykanka loo qeybso iyadiina ilaahayna ku dareemay dad oo xasuusay idigayso iyadiina way ku qoslaysay way ku dhoola cadeynaysay way kula farxsanay way kula faraxsanayd way la dhageysanaysay weliba way dhoola cadeynaysay qosalka waan yaabay oo anigii baa istir warheedan maxaa dhacay dee gabadhii markii horena waxay lahayd dooda dhexdhexaad weeye doodeeduna dhexdhexaad may ahayn anigu waa arkaysay dii sababta ay ninkan leh dad baa la remove garaynaya oo la qaadayaayo la qabadsiinaya Australia walaalima dhulkoodii laga qaaday dhulkood eeg waa tiishalayoon aan xasuuqnay inagu kiciya iyo diyaaradaha ku kiciyadii alla oran war dadku waa Soomaali dawladda iyo iyaga lahaa waxana diyaaradahan iyaga lahaa aad leedahay hargeysa kiciyo hargeysa la dhacay ka daadi la waayay dabatana Soomaali damija u xaabisay weeyaan taasoo kale la isku marraa qofka reer Soomaaliland ma Soomaaliya sidoo kale waxa jirtay xilliga diyaaradda la duqeynayay taniyow anigoo aan qabiil aanad ii fahmin Soomaalidu way iska reero marka waxa jirtay reero lahaa wuxuu dalkaaga difaac diidi maayo hargeysa ku duula dooni maayo dooni maayo ha waa gubay ha inoo way jiraan imkaba waxaan ka hadlayaa walaal waxaan u malaynayaa danjiro waxaan ku sheegayaa calaashar dataliski iyo dawladda intii ku jirtay madaxda u ahayd fulintu ka go'aysay weli imad weli mawlida weli imad fahmin halkan ku socda dhulcan kugu socda sax shalay ninkii lahaa hargeysa ku duuni maayo hargeysa ku hargeysa duqeyna duuni maayo dalkaaga difaacna diidi maayo weli isagu mar qura arki maysid isagoo leh dadka halkaa jooga dhulkooda laga remove karayo Australia hal la qabadsiiyo hal la xaabiyo isagoo la arki maysid laakiin isagu sida xaqiiqada iyo xitaa hadduu aad soo qabad iminka sida ninkii iminka halkan abshir lalahaa halkan ka qabanaysa wuxuu ku yidhi anigu dadka mar walba isagoo Soomaalinimadii jecel haddana wixii aad qabsatay iyo waxaa tahayba wuu ogol yahay wuxuu ogoliyo kale inaad miisku wuxuud ogoliya inaad miis la soo fadhiisato oo la doodo oo aad wax la wadaagto laakiin sida iminka saddexdii qof ee aamini kartaa waxbad la yeelan kartaa lafteeda hadda ogow aha laakiin sida iminka ka muuqatay saddexdii qof ee isla qoslayay lahaa dad baa la mufkareynaya dadka soomaalidaana in laysku diraa un bay ahayd samay debrilahay ku dhashay dad markii hore wax tirsanaya dowladnimadoodii iyo la xumeeyay tirsanayay marka tiraada waa kuri mufkareynaya caawa maxaa sii gelaysa soo caawana diyaarad kale kumaad kicin
ده وا وا ها ها وا وحوي وا ورحت قفك وحود دو اج اج رايق اي فكرك وحويا ولا اسكق العيام ميسك لو سو ودا فريستا هدا دي ترى نو هذا حقا اوريح سندولته اذا كو قاده او بلا علميه او بلا تاريخ او بلا اقون سدح سؤالود خفيف او بسيط ان كو يدي انا ديجي جواب كري ده وين ستيل واف عربي انا تاس انا ده وحي ددك سومالي ديار ماها دغال اي مارته دباته اي ان اسلايان ان اسجيتان ان كو فلان وي سومران ولا غوميسكي ولا امكا ولا انتي دمبه سومالان امكا واد ارغتايو انتي دغالميسي واد غرانسا سوماليا انت دغال كسودو واد غرانسا ددك سومالي دغال اي اولاد اي لا اسكو درما باهلا ولا لمي وباهين ور وحان انو امسنahay adna waxa aaminsantahay inuu miiska sulan imaadno haday nooliba dhalinyartii Soomaaliyeednahay iga qalci hadana taariikh iyo aqoon iyo cilmi hayno tayada u dhigmaysaan miiska soo saarin dadar wax weyn meel la saaxad aan aniga tayada de waajibi tayada qaadatay oo aqal walaalahan midig ee wax la doonaya ma taqaana een waxa la yiri ninka nacibsinaantina adna diidsirayntiis hadaan maanta weyn wada hadlayna laba nin oo dhalinyaro markaynu nahay hadaynu laba nin oo wax isku darsadaynahay on bil materan caa waxay soo deebsanay adeeg baan soo deebsanay kuwiin wada joognaa kuwiin wada deganahay haddii markan alaabti guriga keeno anigu intan qolkayga la galo aan ka xidhoon ku dhaxdo een wixaan ku soo turturo eego ama khasabkaygan bay oolaysaa dee adigu arin aan wixii ka qaado dee meedii yiriisa waxa weeye tiiga yiri miisa adar waxaan isku darsanay weeye adar wixii ama meel dhaxdhaxaada inoo soo dhig la yimid ma yahay jira dadka iyaga dhalinyartooda kalena way ku jirtaa aan chaalis wada siiyo marka aad iyo aad baan idin salaamayaa aad iyo aad baan ku salaamayaa walaal iyaga waliba chaalis ka badanay inaga way nagu soo jareen oo saddex in su'aalood iyo su'aalaha adigu weydiisay way ka jawaab waayeen anigu reer Soomaaliyan chaalis ka siinaya la kale oo dooda halkan maxay la haysan mawrido mid baan ka codsanaya waxa soo qabanaysa nin ma garanaysa nin ma garanaysa nin magaranaysa in badan soo qorayay war meesha ana daawanayay Soomaaliya inay kasoo horjeeda een raaligelin baan bixinayaa buu leeyahay bal wuxuu ka hadlayaan leegna waa Cabdullaahi Cabdi maxaa ugu qaran waa Cabdullaahi Cabdi Cabdullaahi Cabdi gacan soo tagay waad maadsantay walaalay danjiro aad iyo aadna ku salaamay walaalay de wax weyn doodaha noocaas way jibinaan oo jiraa doodtaasi ma aha waa isku dirde way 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 hay hay Cabdullaahi Maxamuud miyaa ninka Cabdullaahi Maxamuud Cabdiwali Maxamuud Cabdullaahi Maxamed Cabdiwali Maxamuud miyaa maya Cabdullaahi Maxamed Cabdi Cabdullaahi Cabdi Cabdullaahi Cabdi hay waan soo qabanay walaal aad iyo aad baan ku salaamayay hay hay Cabdullaahi Cabdi soo tag ninka doodi horena ku jiray halkana maxay hayday den ugu la jira waxa weeyaan aniga soo qabareer Soomaa deeqo Bakri kale walaal waxa soo qabanaya reer Soomaaliya baan chaanis ka siinayaa cid kale ma siinay soo dhow daaqo waxa soo qabtay walaal soo dhow halo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhow walaal waa dhow hay se marka doodu waxay ahayd aan u maleynaya halo mi maqasha sifaa walaal sifaa ku maqlay ku socdo waan maqlay waan dhageysanayay hadda wiilka qadka ku jiray marka Soomaali weyn ma kala maaranto marka anaga waxaan nahay dad Soomaaliya hadduu Ilaahay ku Halo iyaga siinayaan mahad oo silinaadar ma jilcisani iyagu qofka reer Soomaaliland ka socda way ku jirayeen anigu ka Soomaaliyan u badinaya badde yani dood horan ka qayb galay baa waxa qofka reer Soomaaliland waa lagu jiray ka Soomaaliyana uu baa caayay reer Soomaaliland waa laga dhageysanay soo dhow daaqa maxaa helay daaqa way ku maqlaysaa walaal aad u mahadsan tahay sababtoo ah ku raacay soo qab waxaan tahay inaad nin macquul oo dhaxdhaxaad tahay ma garan sax aadan horta taas kaaga mahadcelinaya Soomaali kulligaan ay fakarkaan qabahankaan lay waxay tahay Soomaali ya halo halo daaqo codka ka xun malaa walaa khadka ka xun baan malaynaya bal ku soo noqode waa codkaagu googoay ma maqlisaa halo inaad khadka ka xun baan malaynaya daaqo khadka ka xun walaalo wal waqti waan ku siinaynaa waan ku sugeynaa ilaa iyo bal inta khad ku hagaagayo haduu ku hagaagi waayo inaad qof kalean chaanis ka siinay soo qabanaya dhammaantii waan soo qabanaya
inanta uu ka xumaaday khadka ka xumaaday iyadaana sideeda uga baxday uu ka baxay cabdilaahi cabdi miyuu ahaa inankii maxay ahday doodii kalena ku jiray detana maxay ahday dood farta soo taagta farta soo taagta anagu waxa weeye dooda waanu qaybinaa weliba reer soomaaliyaan u badinaynaa siinaynaa soo dhow sax qofkaasaa isaguna gacan soo taagta soo dhow soomaaliya hadday mid tahay dayi saaxib iyadoo cilmiyaysan iga dhaadhici wax walba waa lagaa dhaadhicinaa saaxib soo dhow baro soo dhow cabdiweli maxamuud waa dhowahay moolid dhammaan adiga iyo asxaabtaada iyo inti maqalkayga iyo muuqayga taqaano dooduna waxa waaye wuxuu ku saabsan tahay hadal oo meel taabanaya sax sembri iska dood energina kaa baxo waxna maaragtay iyo suurtagelin wax soconaya maa sooma sax horta soomaali waa wada nahay ma soomaaliyan kaa dhexgala ma soomaaliyan ma soomaaliyan wada nahay mise soomaali baynu wada nahay soomaaliya iyo soomaaliyan wada nahay ahay taa waa kaa ogolay sax because adiga hadda waxaad tahay nin soomaalilandara anigana nin soomaali oo heer xamaraan ahay sax adiga qabiyadaada iyo haddaad doonto buulo burdo ka ima ama beledweyne ka ima waa qof reer soomaaliya baa tahay haa heer soomaaliyana sax adigu nafsirkaaga soomaaliya waa tahay markaa qurbahan joogto ani hadda niman badan oo saaxiba aan nahay oo cisaaqa oo hadda aan isla joogno waddanka fiisarland baan joogaa isla joogno os facekooda waxaa ugu qoran soomaali de horta aynu isfahanno walaal aan kaa dhexgalo muxuu ahaa magacaaga cabdiweli soo mahayn haa brada cabdiweli waxaanad ogeyn walaal horta xukumin anigu meesha aan joogo qof soomaaliyaan ku joogaa soomaali may fahanta sax braw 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 arrinta inta badanaa ku doodaane dooda idin ahayna waxa weeye maxay ahayde dadka reer somalilan marka ay qurbaha yimaadaan waxay ku joogaan soomaaliya waxay isku dhiibaan soomaaliya soomaaha braw yes waxaan kuu hayaa way way waxaan kuu hayaa boqolaal qof waana runta waa kuu garayaa in soomaaliya laisku dhiibo oo waxa weeyaan dad oromaayo af soomaaliga bartay dad maxay ahayde meelo kale ka yimi af soomaaliga bartay yamaniyiin af soomaaliga bartay ayaa soomaaliya ku dhiiban may fahad may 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 soomaaliga bartaana internationality soomaaliya qofta maya ukaadi cabdiweli ukaadi walaal anaa ku haya kuwaas anaana arkay indhahaygana ka qaaday laakiin soomaalida aynu soo dhaadhacno dadkaan soomaalida ahayn iyaga halkaa iska dhig xaggaba naga dhigba doodaas okay dadka soomaalida ahay markay qurbaha yimaadaan xilligan ilaa 1991 wixii ka dambeeyey inay soomaaliya isku dhiibaan oo meelaha dhibaatooyinka ka dhacayna problemku ka dhacay ay isku dhiibaan badidoodu waa kuu qiraya okay waa gartaas dhegeyso taa beddelkeeda waxaan ku hayaa 1988 iyo ADs-kii dadkii soo galay ee soomaalida ahaa ee meel walba deganaa ee maraykan degan ee yurub degan ee australia degan inay ku joogaan dad reer waqooyiya taa maad gudiidaysa reer waqooyi waaba nagu jiraan bu waaba dhooban yihiin bu waanala degan yihiinba waxaareer waqooyi ma fuquuqeen listen sideetankii iyo dhowr sideetankii waxa dhibaatooyin iyo dagaalo ka jiran waqooyiga soomaaliya markaa xilligii dowladda soomaaliya laisku odhan jiray waqooyi bay dhibaatooyin ka jiran may fahad waa soo kaxeen waa yimideen caasimada muqdisho yimideen waxaan dhihi jirnay xabadakeentoabadasugto nin wax badan baa og baa tahay xabadakeenti baa la odhan jirasugtnadhihijirsoomaalida intoodii qurbaha soo gashay ama yurub timi ama maraykan timi ama australia tagtay miyaad ugu diidaysaa inay waqooyi soomaaliya ku dhiibnaayeen oo sharcigooda ku wada qaateen xilligaasa xilligaas dagaalaha ka socday soo maaha xiligaasomalilandkaimidadhijirenokay waayo maanta reer somalilaand markay 91kii muqdisho ka bilaabantay iyo koonfurta soomaaliya ee ay halkan yimaadeen eeg hantida dee lagu imanayo iyo soomaaliyada lagu imanayo iyo de dowladdii soomaaliya waynu wada lahayn oo waqooyi iyo koonfuri way wada lahayn sooma ha heer waqooyi ahaye markaas ha sababtaad maanta ugu diidantahay dadka reer somalilaand markay qurbaha yimaadaan inay soomaaliya isku dhiibaan adiguba shalay aad isku dhiibaysay maxay tahay ma uma diidani uma diidani waaba dhisnaaba markau ninka annaga qabiil iyo cuqdadii ma naqaana annaga wallahi waa dhisnaa wuxuu leeyahay xaafadaha ugu daran ee shabaabka degan yihiin oo dadka maaragtay lagu cuno niyoo noo sheegxaafadaasan eeg soomaali waa waxa weeyaan kuwa nashalay waa loo dhisayey hargeyso burburaysay ayay sheeganayeen war hargeyso xaafad xaafad iyo laami laami iyo suqsuuq igu sheega buu lahaa waa loo sheegayey interviewga waa loo dhisayey way isku dhiibayeen hargeysa ku qaadanayeen maantana waxa ugu wada qoran hargeysa somalilan ninkaasoo muqdisho u dhashay isagoo beledweyne u dhashay isagoo maxay ahayd jubada iyo shabeellada hoose u dhashay isagoo maxay ahayd garowa u dhashay boosaas isagoo u dhashay somalilan iyo hargeysa iyo burco iyo berbera ugu wada qoran waayo markaas somalilan lama aqoonin heer waqooyiyaa la yaqiinay
oo somalilan ma markaa ma jirin miya somalilan gadaad dambe magacaas la baxday de walaal wax badan baa kaa khaldan somalilan 1884kii bay jirtay maaha 1884kii bay jirtay oo dowlad ahayd oo magac lahayd oo somalilan loo oran jiray de dhulkuna iyo magacuna uu ka weyn yahay 1990kii walaal marka waxaan u malaynayaa inay taariikh badan ka maqan tahay oo dem garanaysa dhinaca soomaaliya iyo ka somalilanba maya kan soomaaliya waaba ku hayaaba laakiin ta soomaaliland taa sheegayso waa mar dhowey soo baxda magacaas iyo calankaas mar dhowey soo baxay ma hubta markay dhacday waa go'aynaa ay tiri oo 1991 kiiba soomaaliland ba gebigeed oo magaceeda la soo baxay marka ay go'ayeen ay la noqdeen ay gobnimadoodii la noqdeen lixdankii waxay koonfur ku darsadeen markana ay la noqdeen waa 1990kii marka waxaad leedahay soomaaliland magacaasi wuxuu bilaabmay 1991 markaas oo adiga aad maamul maamul iyo dowlad dowlad aad u ekaata markaasoo magacaas bilowdo runtu maad diidaysaa maya walaalo wallaahi ma jiro waxaan ku oran lahaa si aynu isu fahno anna aan kuu fahmo adigu fahanto taariikhdaada in badan baan aqaanaa in badan baan aqaanaa ilaa talyaanigii dooddaada dhammayso anna doodiinaan dhammaysanaya aan kala helna hadalka si wanaagsan waan ku siinayaa waxaan ku leeyahay waxaad igu tiri 1990kii baa magaca somalilan uu baxay somalilan dhan gebigeedaba 1990kii baa la bixiyey halkaa waxaan ka arkay in taariikh badan iyo aqoon badan ay kaa dhiman tahay oo aanad maxayda dhulka somalilan iyo taariikhdoodaba aanad maxayday aad u aqoon aad aqoon aanad ugu lahayn marka miyaanay ka fiicnayn walaal cabdiweli ow adigoo mahadsan inaad marka hore horta taariikhda aad deilowa somalia horta weligay maba tegin baan horta weligay somalilan maba tegin baan ma fahanta sax hargeysana ma tegin ma fahanta sax boosaasada aad sheegayso boosaasa ma tegin xataa weligay anugu sax ya laakiin hadda qodobada aan ka hadlayno oo muhiimka ah annaga horta somalilan waa walaalaheen waana la dhasheen qurbaha markaan joogna saaxiib baan nahay wax walbaan isku darsanaa waa is aroosnaa naagoodaan aroosnaa ma fahanta waa dadha dumarkooda ha waa dadaa ciisho milix aanaa waay marka cuqdadna annaga ma naqaano waxa waa cid walbo hadda soomaaliya annaga noogu timaado wasiiraa ku leedihiin hadda fiiri dowladda soomaaliya wasiiraa ku leedihiin dhim waxaana ku fuusheen wasiirnimadaas heer waqooyinimaad ku fuusheen adoo heer waqooyi maanta haddaa aniga aan baxo aan tacno oo heer xamara aan hargeysa aan tago waa dadku waa fuuqaysiin waxaa leedihin ajaanib weeye goorma ajaanib noqday taas iga jaal bixi okay waay walaale waxaad marka hore su-aashaadi weydiisay waxa weeye wasiirada soomaaliya jooga ee waqooyi matalaya ee maxay ahayd de markaa soomaaliya iminka jooga dowladda soomaaliya ka tirsan taasi waa mid su-aasha labaad weye waxa wey qofku markuu hargeysa tago muqdisho ka tago waa la faquuqaa ajnabi baa laga dhigaa ha waxay sababtaas labadaba waa kaaga jawaaba walaal hargeysa waxaa jooga dadkii ugu tirada badnaa ee koonfur soomaaliya kasoo jeeday ee soomaaliya kasoo jeeday ganacsigii ugu faraa badnaa ee la yaqaano oo shirkado aan iminka ku magacaabi karo iyo maxay ahayd business aan ku magacaabi karo oo kuwa dadka reer soomaalilana u dhashay aanay hargeysa ku lahayn oo ka dhaqaalo badan bay ku leeyihin dad fara badan oo reer soomaaliyaaba jooga cid alaale cid maxay ahayd ajnabi ku sheegta iyo cid faquuqda iyo cid sharci weydiisa iyo cid tarxiishaatoona ma jirto taas waa mid ta kalaan kuu sheegaya wasiirka maanta reer soomaaliya maxay dowlamahubtaa taas adiga mahubtaa taas indhahaagaanigu waxaan kugula hadlayaa been maaha social mediaka wada hadlaynaa 200 qof ayna daawanaya adigu intaad aad yarta bal horta waxaabaad ii sheegtay somalilan in 1991kii magacaa la bixiyey waxaan anigu u arkaa in taariikh fara badan iyo xog fara badan iyo dadka reer somalilan waxay yihiin iyo taariikhday leeyihiin iyo horta halkay kasoo bilaabmeen iyo waxaanay ku doodayaan ma saxbaa ma khalad ba inaanad wax badanba ka ogeyn waxaan kuleyay waxaanan kuu sheegay wax badan waa ka ogey halkay ku doodayaan waxaa waaye ictiraaf raadi saatiin de maaha walaal soomaaliyaad kasoo jeedaa soomaaliya somalilan way ka fac weyntay magaca somalilan dowladda soomaaliya la yidhaha iyo magaca soomaliya la yidhaha wuu ka fac weyn taa maad ila qara fac weyno war soomaaliya tahaniyo soomaaliya taha xaafada caasimadii labaad hargeysa waa caasimadii labaad soomaaliya taha okay waay goormaad adiga wa ka fac weyntahay goormee ka fac weynaatay ii sheeg goormee ka fac weynaatay ii sheeg caasimadii labaad waa hargeysa ii sheeg goormee ka fac weynaatay taariikhda soomaaliya ma haysaa adiga anigu waxaad rabta horta ii sheegin taariikhda soomaaliya ama ahaayo ama ya ahaayotaarikhmahaeeg fadhi kudirir iyo dood fadhi kudirira ma hayne taariikhdaada horta maxaad ka ogta maxaad ka haysaa tayada halkaa ii dhigmo waad og waabaan arkaa inaad igu leeday 91kii baad magaca somalilan la baxday aniga tayada waxbaha ka aqoonna halkaa dhigo taada aynu soo daadegna maxaad taada ka taqaan aniga taariikhdeeda ani waxaaba ahaaba ani dowladda soomaaliya federaalkan ahaba
هاي قبيل والباي مقع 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 الصومالي قرب كوبح مقع الصومالي ها مقع الصومالي وحب حمد دوين تاريخ ليشك لحذنك لحذنك كهر الصومالي نوبع مقع صنعة ما يكهر معها اك واحد يشك طب الحلقة حرني ماذا قادتين إمارة الدولة نقطتين يحلق لحذنك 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 يا حرني ما قادم أوكي مقع الصومالي أنا قرب كوبح أذي أنا مركز أذي أنا الصومالي هذي عاصمة اللي بعد نار جيسي هذي تها هي هذا إنه إنه ولا لك واحد من مالين يقولنا دين دلعان كده ديسو قف كتاريخ يا قوم بكو دولا فرد كدر ما هنا ولا ما فهمتي مركا هرت بالتاريخ هذا وحيق الشيء عن كاوي دي سؤال عن كاوي دي تاريخ هذا سو مالده أنا التاريخ ده معك إيش يعني التاريخ ده وابد السنة طبعا الدول دي السنة ناي إن اعتراف مرة دين أيو إن ضد فقوق ما أيو اعتراف الله لا عد إيت ما ذو عد الله لا عد إيت ما ذو هذا دقيس الدود دي عد الله لا عد إيت ما ذو شنط الصوماليات waa ku soo dhaweynaya gobol dawladdu waa ka siinaya laana ku wadiyo walaal aan ka dhex galay qabiil keerta ahaato waxay doontaa ahaato hadda fiiri ninkan farmaajo hadda la leeyahay qabiilkiisa xamar waa ku yaryahay ma faanti wiil oo gado iyo garbaare oo ka keenan ma waardiyo ciidanka xukuumadda Soomaaliyeed oo military qabiil ma tahay military gaane wuxuu u badiyay niman hawiya daarodka lagu sheego waa 2-3 waay waa 2-3 waay ma faanti waxaan u dooranana madaxweyno fiiri sagaal nin oo haa aan sual ku weydiiyo walaal hayska hadlino aniga taada dahay ugu akhriyin marka aan su'aalo ku weydiiyo si ay wuxu doodi noogu noqoto adnay sheekeyn mistaana ku shakeyn maayo si aan waqti fiican ku siiyo oo chance ku siiyo dood weyn ku jira hadda doodeed inaad dhageysato ku fiican oo adna aan taada aan dhageysto waayo adigu waxaad rabto aniga ha igu shubin adiga أنا واحد ربطي يقول مش بيستنى أنا واحد ربك ومش بيجي أين سؤالي جواب سؤالي جواب سؤالي جواب سد ضد صح النقطة أوكي سؤالي جواب سد واحد في السفر كويس أوكي وين سؤال بنك ويديني ولا على واحد يقول تري محي هذا اللي حدا كيبان دولة نقضي سومال لأنه أما محي هذا سومال أنا اللي حدا كي سومال لأنه اللي حدا كي سومال هي كم ذهيد أدي أدي ها مديني كرتاتس way waxaad ii sheegtaa Soomaaliya Soomaaliland taariikhdii lixdankii sidee uga mid noqotay iyo sidee isugu yimaadeen iyo Soomaaliya markaa inaan ku ahaa ilaa Soomaaliya dawlad baa la ilaahaa mabay jirin ba Soomaaliya koobnu qoy markay isku darsadeen wixii ka horeeyay ayaa dad dawladnimada iyo magacan iyo nidaamka la wada qaatay ma fahantay bal way iga dhameystay lixdankii hortay sidaa Soomaaliya ku ahaa ii sheeg ma dhameystay todada si fiican lixdankii koor Soomaaliya ahayd Soomaali wuxuu yahay maana kugu cafari baan aha waxaan kulay aadna Soomaali baan tahayna Soomaali baan marka ay diine waa isku nimado isku waa midowni yahay diine he hadaan maxay dawladan maanta aad Soomaaliyad sheeganaysaa maxay dawlad ku noqotay si goor may dawlad noqotay waxa diidantay in dawladnimadii la dhisay Soomaaliya ee lixdankii la dhisay baa inaan jirin maxaa dawlad ku noqotay maxaa saanu kaaga mid aha su'aasha diigi jawaab waxaad adiga u kumid ahayda caasimadii labaad ee Hargeysa ayaad ahayday yaa caasimada labaad ahay ilaa Soomaali lixdankii ka hor dawladba ma ilaheen xaqii caasimada ku lahayd lixdankii ka hor adigu waxa uu ahayd ba maartay buuri leey ahayd oo xoolo dhaqataa oo leey ahayd adna maxaad ahay annu waxaan ahay dad oo ka shaqeysta xeebaha iyo degadaha iyo beesh mucshtariyo ganacsataan ahaa hayo marka nin xariif ahayd oo fiican aniguna buuraha iyo dhagaxan ku jiray adna nin wanaagsan baad ahayd aan waxa weeyaan marka ma Soomaaliyeed ahayd lixdankii koor Soomaaliye meed ahayd wiligeeba Soomaali ah jiray wiligeeba Soomaali ah ayay walaal aan wax isla fahanay Soomaali aanu waanahay adna waa tahay Soomaaliya iyo Soomaali ma kala taqaan horta Soomaali weynaa adna Soomaali baa tahayna Soomaali baan ahay laakiin lixdankii koor miyad Soomaali ahayd dawladan imi ka ahay sadan lixdankii koor ciigi sadagu leedahay dawlad baa lahayd miyad Soomaa dawladda Soomaaliya miyad ahayd lixdankii koor lixdankii waa marka xurrimada aan qaadanay waa oo calanka Soomaaliya la taagay haye halkeen laga taagay halkeen laga taagay calanka calanka Soomaaliya ha calanka Soomaaliya waxa laga taagay gobolada dhex subhaanaka ya azim waxa walaal kooran la horta aqoon badan iyo maartay taariikh badan bal horta dub u eeg maxay ahayd taariikhda Soomaalida oo dhan ma aha Soomaaliland iyo Soomaaliya qura taariikhda Soomaalida oo dhan bal horta dub ugu noqo aqoon fara badan ka soo kordhiso marka kadib aynu ka doodno way waxaan arkaa in wax badan iska ka khaldan yihiin oo maartay xilligii dawladnimada la qaatay iyo sidii dawlad lagu noqday laba erayo kaliya inaad kala qeexi kareen Soomaali iyo Soomaaliya inaad kala qeexi kareen oo kaliya marka waxaan ku dhahay inta u kala wada horta
Somali حكي أكله ودارتني موليدو لحن كيو على كلاقاتي أو الدولة نبى على قاتي لحن كيو لبضي وقوي كونفروبي الدولة نبى وذا قاتينه منك هاجة تاجن قبل هذا الحال لقيت هاجي أيه إنه إلهي من كل ريمين ساسين كنت أضع والله عالك سومالي بل لقيت هاجي سومالي لقيت هاجي مال والبؤ السومالي أي جوكتا لقيت هاجي مال والبؤ السومالي جوكتا هل كي هاي ده إيش لحن كي هل كي لقيت هاجي عالك سومالي لقيت هاجي هل كي مقالة دي قبل كي هكلا سارن سومالي لقيت هاجي ولا الواين اج وا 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 دت كلاين وح كفاية دي سنة إنه أما أنا وح كفاية دي أنا وح كفاية دي أنا وح كفاية دي يوم وقت قصين لها وح قارقينا تاريخ بهينين وح قارقينا أنا وح تهيدي وان كعقد دل قاتين أنا دهينين ومرتي أنا دول نمدي دي تاريخ دي حل جي سمال لنا أي بحضي إيو وح نهاي وح قلي وح قدوبين أنا قرنين واسيو لك سنة وقت دل قاتين تاس ما بيجي العمل تاس أنا مو كويدين حل جي عادي جهاد مرتي وح عصوستا أنا قرتني وبين كوشيك ما وح عصوستا تذكرت قبيالة تجعل ما يعني لكن إذا كير ير أيام ورت لما الدولود بين كحل لنا سيستم دولود بين كحل لنا وأنا أقول إن الصومالي تهاي أنا وأنا أدنى وأنا أقول شيء إن الصومالي تهاي لكن سيستم كي الدولود نمد لما الدولود بين كوا ده حل لنا ترى وحنا ركي إن الدولود قبل لا عمل لا تعدي بدلان يقل مدوك يرشب العمل لا لم تعدي دولت قبل لا لا ما انا دولت كل متي لا ايمه كو داري لو بقلو قفاينه داوانيه لو بقلو يسد قفاينه داوانيه مساسد كو اندادقت ان اد مارتي دود كغه قيب غشي الهي بان كو داري ادو سومالي متليا او قران كاغي متليا او سومالنيمه متليا او دوني ادغي ان انغ وخ ودا يالنو ربي بان كو داري مساسد دوني سينا دود كغه قيب غشو مين عيت تن بد ماشو صبش نو وين نو واتاي وليبو ما وجهي انا ساسو وا كنت سيا لكن ادو وجهي قاد قريساي وخا دوني سينا عيت تنتو نظام كان العايده دولتنمده دد دا كولم بيدها او سومالي او دوني سي وليبو ان ادو خو درساتو ان العايده ترا غوبلاد لا لميت هاي لا مامول غوبلاد كا جيغيسا غور مو يمي حقو كا يمي تاريخ دي سومالي ام حد كا هيسا دولتنمده دي سومالي ام حد كا هيسا تايدا وان كو اركاينا دو مامول غوبلاد كي سو مامول غوبلاد كو وخو يمي خليغي او الياس واك سو قبنيا يالوان سو قبنيا الياس سو قبنيا وخا كو ولال وخا كفي عن اناد مخاي هيداي اورتا بل تاريخ براتو او مخاي هيداي بل دولتنمده اد شيغانيسين اد وخ بدن كا براتو اد كا فايدو اي وا عيب اديغو ساسو كلا اون تاريخين او اقون هين او سي فيعن دودي كرين او ان تانا وخو كدرن كن وخو كدرني اناد سو وليدو موليدو هاد ماشي لما ربع انه قفل باب مارت هورت دليرتان كلنا ايغنا جانسي انا تادنا واو كوارتي يا ولا الوان كل هذه واحد واحد كسور جدا سومالي لان يا سان لدينا كسور ماي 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 والله كمس عقدها كدشني ومع سلام اني يا واد اركيساني وا وا عيتاميا ددكود وا دد عيتاميا او مارتي عينا ما كركرينو عينا كركرمينو قف بلا قون او دي مارتي رضوان مي ردوانو كما سوق ما كرم حدا الياس ما سوق ما يسو تاك انت ردوانو اي واخا وين اد عيتن تماها ان اد عيتن تماها وين اد سؤالها لو ويديه يد واخ لا اسكو فهمه ود واخ حد كجاوبت وين ان اد عيتن تماها الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته الياس ودو صح دو مغليسه سوما برام شكم وأنا أقول لك سيفا أولا أد بردي سلام يا أديكا يا دكا ميشي كوشري دودك على قلب غادر يا أد بنك سلام يا أد يا أد بنك غادر أولا على سودو إن وأنا أقول صدر يا أن تلاك هاكا يا أقف كالدود دودي سي إن ماركو ورسالة أدوكا صومالي نمو أمسنتي سوكونا صومالي نمو أمسنتي دورتك بو صح إيك دورد وصلي وحن دورد إلى وصلي. قف كم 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 ودك السعود ودك السعود العربي اللي لام متغنى صوت العربية ما صح صوت التاريخ لما الدين الإسلام كيف سوى جيت الصومعة
ها عادي تاريخ فعوي وليبه مهم عيسى سعود وقدر عرب كريه تو قادم وي سعودي من قدره كبد سعودي من قدره جد ولدني ويا هلال وقارا يسقى ودولتي سي مقع ايغو مقع بلشدي ساو قارا هدا يدلكيس او قارا سوما وريا قداد وين يد ما عاين او عيد وين سكدا ايي صدع سنان عاي هذا العير ربيسي هذا العير ربتين صدع سمادود بني عاي انت اي وحكم بيرتيروس بيرتيروس بيروس انت اسويدك انا عايدن كفلان انا الدنبي كفلان ان سعودي عربيه و هو قدراي و هو قدراي و هو قدراي سعودي و هو قدراي سعودي ان لوران عربين ودان هاي ودان دلكيسا دا لو قبسن صح او كويد يسو اسكو قلدم دبا كان تيها امي كان نينكي ويناد وريسنايسي نين وين بوها كولاي عالمكا سوماليا غوبلده لغا تاغي يست عالمكا سوماليا ما غرانايو عالمكا سوماليا ميشو كاي ما غران مايو dadka soo algamay garan maayo aniga Soomaaliya hargeysa laga keenay ninkii weynaa dhageysanayay ninka dooda wadaw hadaad rabtid dadka inaad dood aad la gaadatid isoo qabala ma yiraahdo wadan waxba garanayn way dhagaal ka qaraaya dhagaal laga qaraaya dadka oo ku qotliyay Ilyaso ka dhex galay walaalay horta live kan ah waxa uu soo galay dood baan ka qayb galay ma garanaysaa sax dooda inaan ayaa hoggaaminaysay reer Soomaaliya ah waxa kale oo qadka ku jiray nin ay tiri waa reer Soomaaliland oo Muqdisho jooga ma garanaysaa sax marka doodi waan ku qayb galay deewaa dood furan oo imka waxaad arkaysay inaan iska deeb aan de taariikhda sidaa u hayn oo aan de dawladnimada iyo waxaan ku doodayo uu live ku soo galay ama de dooda uu qaybtiisa u qaatayba aanay aad ugu kala baxsanayn hadana inaan jaan siiyo waqti fiican siiyo aan la doodayo ma garanaysaa ah sa sa ha Iliyaso dooda waan ku qayb galay qofka marka loo arkay inuu reer Soomaaliland yahay oo dowlad oo Soomaaliland u hadlayo ama qadiyadii Soomaaliland uu ka hadlayo waxa la oranaya maxay ahayd may waa la jaraya qofka kale reer Soomaaliya ama meel kale ka soo jeeday waxa soo galay rag oranaya dadka reer Soomaaliland gabigooda waan u xaqaynaa maxay ahayd dhulkan ku xaqaynaa Australia iyo Mareykankan ku daadinayna dadkani hadii aanay ku sanduleysneen dawladnimada iyo maxay heeday Soomaaliya hadana ku sanduleysneen dhulka habanaya waan u xaqayna waa laga dhageysanay waa loo qosliyay ma garanaysaa sax qofkii reer Soomaaliland ee arimaha Soomaaliland ka hadlaya ama dad dooda ka qayb qaadanayna aad yar ba la eegayaa marka la arkay la fahmaday biyo dhaca hadalkiisa ma garanaysaa sax waa lagu jiray waa lagu jiray waxaad arkaysaa anigu imka inaan wax waqti badan siinayo waliba wax badan iska khaldanaayeen aanu maxay idii su'aalaha qaar ka jawaabay waa ninkii ku dhigay gobolada dhaxa calanka Soomaaliya laga taagay taariikhda ma garanaynin waxba ma fahmaynin aakhirkina cayb ku soo gabagabay waay aqoontiisa inta ahayd ma garanaysaa sax niyo anu talan ku siinayaa horta dhan yaraaba sax een magacaagu maxaad u maanayaa Soomaa Mawlid baa leeyahay walaal Mawlid Mawlid ah Mawlid oo talan ku siinayaa waxa weeye nin dalkiisa jecel baa tahay Soomaaliland nin jecel baa tahay laakiin qofka la doodaysa marka hore qof weeye marka hore wax ku ogol Soomaadeed wax ku ogol laakiin qof iska gafuur weyn oo waxba ku ogolayn oo taariikhan garanayn oo midan garanayn kula calanka Soomaaliya ma yaabo calanka Soomaaliya ma gobolada dhexe laga tagayno la daayay soo aanu laga tagay weey beerta xurriyadda laga tagay Hargeysa eesaa loo qaaday eesaa loo tiriyay gabeeya loo tiriyay calanka Soomaaliya ka sideetid gabeeya loo tiriyay bal arag iska day isaga farmaajo isagu khaldayay gabeeyga calanka Soomaaliya ma degaysin farmaajo khaldaya Soomaaliland iyo maartay aqoonteeda iyo wixii inay waxay aniga waaqic yihiin oo sax yihiin oo xaqiiqo yihiin baan ku kalsoonahay ma garanaysaa warniyo dadkan horta qofka marka la doodaysa qofka marka la doodaysa anuu dadkan doodooda bar horan ka haday dadkan anuu wax u sheegay ma aha in lama doodo doodooda anuu waxan ka haday bari ninka la yiraahdo ma taqaanaa ii sheeg Yuusuf Garaad imigra wasiirka dhammaad dowladda Soomaaliya doodda jimcaha ayuu soo wacay waan ku waayay marka hore sax walidi soo qabanayay doodda jimcu ka soo qayb galay rag badan baa ku doodayay isagu laakiin dhadhaad buu ahaa ninka la yiraahdo Yuusuf Garaad dhadhaad buu iska dhigayay sax aku seen kaleeraw Soomaaliland in warfaafinta oo ay rag kala doodayay marka wuxuu iska yiri adigu marka la eego in dhulka Soomaaliya dhan amaan ma ayuu iska yiri ina garaad hadda waa wariyada waa kii ku dhulka Soomaaliya amaan ma
Ilyas xaqiraad iyo dafiraad ba inaad waxba la inaga qaadi maayo hadii la istafiro waa la isdili yuun de ma garanaysaa maxaa isku dilaysaa ma dhulba isku haystaan xaqgu waxa uu ku maraya dadkooda isku dilinay maya hadda tiraahdo adag imka dood bin hoggaaminayna Ilyas oo dood baan wada hadduu qofku soo galo oo uu doodaydi aniga igu ixtiraam waayo oo ilaahada maxay ahayd maba jirtidba sidii inaan ka imko kale ta wax la isku xijiyaba ma aha qasiriyigii si aqoon soo qofka la doodaysaa waa qof yacnihi taariikhda hayo oo marku taariikhda hayo meel dhaxaad aad isugu imanaysiin oo qofkii xitaa ku odhanaya ma garanaysaa walaalay nahay soomaaliya waa mid waan ku jecelahay inaan kala goono ma wade halkaa ku mariya baasha mowti baasha ku yar astru halkaa ku mariyo in aadu nin wax tirsanaya teeg waxbaa tirsanaysaa waxbaa tirsanaysaa waxaad leedahay waa isku darsanay waxay ku leeyihiin soomaalidiis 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 ciyaalkiina dhashay 94 reer qadaadweyn middaan leeyahay waxa weeye soomaalidiid ma nihin soomaalidiid haddaanu nahay annagii awowgay awowgay kamu soo dhaqaaqayn laba kun oo kilomitir u argeysaa inta kasoo dhaqaaqay mudisa kugu meemi hadii horta hadday taariikh horta hadii taariikh la isu qarayo oo ay taariikh garanayn way aqbali lahayn ayag waxa weyn war dadka waxa iskeen khaldan Ilyas waxaan aaminsanay anigu waxaan aaminsanay ma yararka u sheegayaa kunkaad albayda runtan ka hadlaya shalay toole dadka aaminsan reer Soomaaliland iyo reer Wagooyiga meel kasta ay degeen Samaroon Dhubaante Wursingeli Saaq intay soo raaceen gacmaha soo qabsadeen calanka Soomaaliya ku soo qaadeen bay muqdisho kugu yimaadeen iyoko Soomaaliland weyn doonaya oo walaal aad tihiin oo ku jecel baad timaadeen meeshii wala seen ila Morgan iyo waxa iska daayna Morgan iyo waxa ku wareegin Morgan dalka waa ka saaray saaxib Morgan nigisaantiisi wax yaalan xadka imika ciidanka igu joogo bay Morgan nigisaantiisi macawisiisi wixii soo dhan yaalan adu Morgan iyo waxa Axmed ka soo dhacay dadkii saas nagu Soomaali cidda ugu jecel Soomaali ugu jecel waxa weeye waa waa Rugooyiga isagu kuma iman isagu inoo mu iman laakiin ka u tagay waa inaka ka u tagayna waa inaka ee walaalay inahay ee walaaltinimada baray markaa ninku markuu ku aaminsan yahay aad isku meel qoftihiin bad qof kale la hadla laakiin qof kale murqaan laana murqaan laana murqaan laana war qof murqaan oo qof nabad haysta baladu murqaan muddo taas horta yaroos kelmadda aan fasiray murgaan laan bay soo qorayaan murgaan laan waqf intu qaad soo qaatay iska rusheeyay halka macawis soo xidhay meel fadhiistay oo nabad gurigiisa ku fadhiya hadda murqaama nin siraadan oo murqaama ma tinaa sidii hobiye dadku dhacayo oo fuuxa ku ritayde murgaan laan buu kulay yidii idigu meel ku murqaan diimada badan ka haystaba kaare ku dhex qeyra waan waxaan kaare ku dhex qeyra kara dam soo meeku dhaqayraan wargaadka ciyaarta ka daayay ala kullu ala inuu doodo ma rabo inaan si dhex galo laakiin adiga taladan ku siinaya waxa weeye muwaadin qofka kula doodaya waa inuu marka hore faaras tofo bura Soomaaliland haduu Soomaaliland qofkaas u garsanayn u laal Soomaaliland dawladba ma haba xitaa meel mudawin u xitaa walaalama nin buu xitaa kuulaawo ee ku dhig mid kale oo deegaan qalbi fiican baad helaysaa horta Ilyas waa si wanaagsan walaal horta waad ku saxan tahay oo nin aan adigaba waxba ku ogolayn horta waxna waa shaabug oo dawlad shaabugeyn ya ma garanaysaa waxna waxa weeyaan warbalinta aqoontaadu leegtahay ee aad waxaan aad igu soo riixaysaad leedahay iguna mid oo adiga dhaadhicin karaa kuwiina ugu caqliga badan leh bal hayga dhaadhiciyaan ma garanaysaa gaminka ninkii kale bartan kula doodayo wuxuu aaban maanaya ugu yaraan dee kutun jir buu ama bartan jir buu ee iyaga sharaf dhac u tahay iyaga sharaf dhac u tahay sharaf dhac u tahay inaan aqoonta lahayn oo xaq lahayn ya ilaahay baan ku dhaariyo waxaan qoran lahay bal iminka ku dhageysanaya caawa doodaadane bal soo qaba dadku qofka soo qabatid wax ku taadaayeedhe heesta calanka soomaaliya bartaniga sameeyo magacii ilaahay buu kula riyowtay weydii waxa uu dhahay Soomaaliya balbeejka dambi balbeejka dambi badal dabal qaad ku dhay xaggaa laga taagay taariikhdu goorma ahayd bal su'aalaha waxa uu kala bildi weydii qofka dawaaban weydiinayaa ay dadkii hore ka horeeyay Ilyas waxaan malaynay walaal mar dhaxad noo timi dadkii ka horeeyay saasan u wada doodayno qof waana aqoon iyo cilmi kugula ma garanaysaa dadooda ma garanaysaa yaa wax ku soo kordhiyo qofka laakiin kaas dhagoola kula gobolada dhaxaa calanka Soomaaliya laga tagay markii ugu horeysay dawaaban waa waqtu oo bilaa qoonday waa gaas dhagoola waa nin maqiiqana lagugu saxo waa qof maqiiqan waa nin taa inta u nimi taariikhda xitaa anaga u nimi inaga ma jeexta ugu tagnay taariikhdu waa wax qoran ma ogtid marka ninka waxaas oo dhan iska indhatiraya ee waxaas oo diidan in uu xukuleeyo dhulkayga dhulka Soomaaliyeed wadi carabta waa dhul carab wada leedahay
أول سعودي قاعد كتقدي علمي واحد لقوا فهم إني ما كان أنت هذا وجب بدل واحد سكين خلدن أرجع لبا أرجع كليا لبا أرجع كليا علم هاي رسبي جاي وكلا جرانيه واحد سكين خلدن صومالي يه صوماليا علمي جودة دنيا قلت هذا لبا سوكل سهل لي وين كسي تجيا كليا لكن ربنا أنو فريسنا يا دودن مرة بينا كتير قالوا وايو ده دود أنو رج ميلبر سفيري نادم هو دود وأنت هذا مرة سوكل بدك فورت بين العمبروس وعي ويدي لبا شو بلاي ويدي ويقولون وأنا سكوت دي ولا لا كساقب تردوان كم ساقب من كرايو كمرد من ملاي كمرد من ملاي بل هجات شيء دردوان لا كساقب ترى لاي كم ساقب من كرايو روني وحوي عيدا عيد عيدا وحوي سلطان كم دب سود وصح ردوان كم ساقب من كرا صح إيه كذي المر كلا كويه كم ساقب من كرا ردوان وحول عيد وير ربنتا عيد وير ربنتا وحول قفك هنا كيم خلكن دوت إلياس كوري وعي تمي تعينه وحبك وتر مش أنا حسابته ما كنت دري دتك إنه بلا قلنا تام بكون دري دتك هير سوماليا سوماليا كسر شيء ده دوادا حكي قيد قلا الدنيا إني أود دوادان دتك أود دوادان يا أي مقرن سها وان كنت دري أنت إنه بلا قلنا تام بالحساب نيا لكن قفك فيه وفن إلى دوادا أي قدر أي واحد وكن دودي واحد ودوني لأن كم دونه وان هاي هذي وان ده وان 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 أركينا لكن قف هذا صار عي تبا أكون دري دي نوبان كوسي حسابني يعني هذا كسر قمن كريا ملوك هذي رضوان مس كمسة قمن كرا ولا رضوان وكمسة ما قمن كرا كمسة قمن كرا فيسبوك عادي كسر قل هل كان هذي قلت شرتا مرقى كمسة قمن كرا مرقى فيسبوك عادي كسر قل كسر قبته ولا أرواك اللي بقى هنا شنو نقول صدق صح رضوان أكو مصر قام كرك كرك صدق السلام عليكم وارب في عتاي اللي بقى شنو نقول صدق صح بقى في عناي كل يلعب كله كل يلعب وانكوجو هم بليين يا توتا قبطي iyada dadalka facebook ka bilowday aad iyo aad baan kugu boogaadinaya sax aad iyo aad baad maadsantay walaal dhalinyar tiray Soomaaliland oo dhan oo mujaahidnimadaada oo ma aratay karaamada iyo sharafta iyo ciisiga ku haysa adiga iyo Mikaeliyas Sultan Ilyas ay isugu nala joogay ragina mujaahidinta ee facebook ka bilaabay inay chatka ka galaan dadalinyar tiray Soomaaliland oo dhan oo mujaahidnimadaada iyo demaratay hawshaad haysa balaaran kugu mahadcelinayaan way ku daawanayaan maxaad oranaysaa mujaahid waa soo dhaweynayaa masha Allah kala horta subax bay nootay waa la eedaamayaa ilaahay khatmada khayrka ay nooga dhigo ilaahayna daacad iyo wanaag ay waafajiyo Allah inna soo hanuuniyo anaga imika aroorti nootahay doodu maxay ku saabsan tahay dooduna waxay ka saabsan tahay waxaanu ka qayb galay fiidki caawa anaga markay fiidki noo ahayd waxaanu ka qayb galay dood niman reer Soomaaliya ah inaan ba qabanaysay iyo inaan ay tiri waa reer Soomaaliland oo taleefanka khadka ugu jiray tabatan aniga iyo rag badan oo reer Soomaaliland ka qayb galay adoo qofka marka loo arkay inuu Soomaaliland yahay waa lagu jirayay oo waa lagu dhigayay saddex su'aalood oo kaliya anigu weydiiyay waxay ahayd bal saddex su'aalood oo kaliya hadii la idan dood kalaba iyo galay saddex su'aalood oo kaliya iga jawaab ma garanaysaa haye marka ilanta qabatay ha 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 ilanta Suleyxa Cabdullaahi baa ugu qoray waa beej Suleyxa Cabdullaahi baa ku qoran marka saddexdii su'aalood laba uu ku galgashay oo si fiican uga mu jawaabin tii saddexaadna labadooduba way isla aamuseen dabatar way ugu jartay ma garanaysaa aanigu soo qabanay dhaw weydiitay horta waxay ka hadlaysay midnimay ka hadlaysay
leeyahay sax sax dadiga wayba ku garanayaan adiga way ku garanayaan oo day waa waa adiga ba adiga lagu ma soo qabanayn barta marka way u taayeen dadkan xaasirmaya munaafaqad bay ka tahay sax taacadnimo kama aha soomaalinimo uma dooraan laakiin inaga maxaa laynaga rabaa sax inaga waxaa laynaga rabaa inaynu su-aal isweydiino marka hore horta dadkan aynu la gorgortamayna iyo dadkan aynu la doodayna waa ayo sax su-aasha ayna isweydiinaa qurux badan sax war dadka aynu la doodayna horta mayno ogol yihiin oo magaca somalilan ma soo qaadayaan oo horumarkeenna ma ku faraxsan yihiin soomaalinimadeenna ma ku faraxsan yihiin walaalnimadeenna ma ku faraxsan yihiin dad siman mayno ogol yihiin in horta su-aasha ay isweydiinaa wanaagsan sax waa point muhiima sax mise waa kuwii shalay intaynu ka adkaanay itaalku xamar iyo garoowe iyo kismaayo ku uruuriyey waxay iskaga keen celiyaan iyo awood iskaga keen celiyaan waayey oo munaafaqad iyo xaasidnimo xaqiraad facebook iyo baraha bulshada la fadhiya inaynu su-aasha isweydiino kuma daalayno doodooda qofkii garowshiya leh ee kuu garaabaya inaad dal tahay inaad somalilan tahay inaad doorashooyin qabsatay inaad horumar gaadhay inaad maanta xuduudahaagi iyo badahaagi iyo amnigaagi aad adigu suganayso oon farmaajo iman karin oo mataqaanaa aan kusoo faragashan karin qof intaa horta kuu qiraya magaca somalilan oo keliya kugu ixtiraamaya la dood sax wixii aqoon iyo khibrada isku kordhiya laakiin dhammaantood waxay ka sameyn saqiir iyo kabiir sax oo ay kadin waba la taagan yihiin soomaali baa isu nahay hal calanaan wada leenahay xamaraa laynaga xukumaa caalamka soomaalinimay ku joogta waxaba iskaga qaldanba saaxiib walaal sinjiyadii oo dhalasho oo soomaalinimo ah iyo waxa iskaga qaldan siyaasaddii baa iskaga qaldan sax kii aad aragtaaba wuxuu ku odhanaya adigu soomaali ma tid haddaad somalilan ba sheegato oo soomaalinimadu masmiyaanay sinjiya dhalasha ahayn oo dhiig iyo dhacaanay yaa bedeli kara aqoontii u kala saaraysa labadaa eray eeg aqoon kale baa raadinin labadaa eray oo keliya soomaali iyo soomaaliya aqoontii u kala saaraysay oo keliya baan dee meesha jirin maxaa horta lagu midoobaayay doonayaanba dee aqoonnimoba kama ahay waa xaasidnimo waa munaafaqad waa xaqiira sow kan garanaya sinjiyaddu inaan cidnaba celin karin wax maanta soomaalinimadeenna iyo dhiiggeenna ma cid baad dafiri kartaa maya maya cabdulqaadir walaal aad iyo aad dad mahadsantee waaye marka arrimahaasoo kale social mediahii laga wado doodaha noocaasa la qabanayo maxay ahayde la doonayo in garanaysaa dee dadka intii caqliga ma garanaysaa ama dee rayigoodu gaabnaa ama fikirkoodu gaabnaa in brobagandiyo been laga dhaadhiciyo miyaan ahayn inayn doodahan oo kale ka dhinac qabanno kooda fikir haya iyo kooda dood haya inagu aynaan ku jarin aynu jaani siino su-aalo iyo ma garanaysaa waxyaaba macquul oo waaqaca aynu hor dhigno markuu ka jawaabi kari waayo uu dacaytamo una dee bash ka tiraahdana dee uu iska cararo miyaan ahayn dee ma dood bay kugula doodayaan soddon sannay la taagan yihiin soomaali hal waaye midnimadu hal waaye xamaraa laga xukuma wax kaloo anna waxaa la taaganay soomaaliya mid ma aha midnimadaad sheegaysana iga dhaadhiciyo iga qancidaana halkan u fadhiya ila social mediaha igama badisid aqoon igama badnid maxay ahayd cilmi igama badinaysid hadal igama badinaysid soomaalinimo igama badinaysid markaad life soo gasho ana life bambagekayga kasoo gelayaayo su-aalo iyo aqoon iyo cilmi iyo wax xaqiiqada ku salaysan maasaa kugu afufayaa dabeetana waraa maamul goboladaa tahay alloora nooho deedna waa kugu dhigayaa dee waa intaasun anna waxa weyaan qadiyadayda inaanad ka been sheegin waxyaabaha isweydiinta ba waxa weeye walaal runtii maxay uga hadli waayeen kililkiisha staff area dhulkii staff area ee etoobiyaanku la wareegay dhulkaasaa gacantani ka baxaya ee weli iyagoo ka hadlaya miyaad aragta dee horta dhulkaasi haba jooge waxaan ku dhi beled xaawo iyo libokin iyo dhoobley ayaaba derbi laga dhisay oo kenya ka dhistay yaama warkahayba alloora soomaaliya mid waaya la taagay okay weli miyaad aragta iyagoo ku mashquulaya oo ka doodaya deyrkaa kiiniya marinaysa dhulka soomaaliyeed ku kala jaraysa iyo dadka soomaaliyeed ee gumaysanaysa n f d iyagoo ka hadlaya miyaad aragta
حقي ما بقى جمع حتى بدل لقى قاتي يو دول كان دربي قال لقى دسي يو معي هذي يوتيوب يدن وسيرة ده أصلا مجا عابة يسا شلا يو جدا بيسي تري وسيرة أنا قوي دين صار مجا عابة يا دين شقي يو دولة دولة وسيرة مجا عابة حق الغار أوكي ولي يقعد شبوت كده هذا يوم يا درك طالع سومالي كم تو سومالي على حكومة ما لا ما ها إنك إنك صو إن دبل كان إيو إنك ما ها إنك طالع إنك تبت تاجي هن إلا يو إلا يلحدن كي يقعد ولبي ندي بتي سبت إنه تبت تاجي وام ده إنك بض قلا وحويان مركي هرنا الدفة نسكنري إما كان وحويان ده وحويان يو da aqoontii aan ku kala bixi lahayn ee dadkan ay ku garaabi lahaayeen xataa waxan ay dawladnimada ku ahaayeen ay sheeganayaan waxay macquul tahay oo ay sharci tahay marka aad qirto dhinacii kale aad dawladnimada la yeelatay marka aad nidaamkooda iyo xurriyadooda iyo dadnimadooda iyo dawladnimadooda aad qirto ayunbay taadana ay maxay ay waajib tahay oo ay munaasib tahay taas aanay ba garanaynba marka hadda waxa weeye dood kasto ay qabtaan inaynu jabino oo live kaas uu kasoo galo iyaguna ay soo galaan yaa inagu aanu cilmi iyo aqoon iyo wax waaqic ku afufnay iyaguna allah rabeenta loo daa inagu afufaan de oo dad social media daga qasay waa runta walaal su'aalaha waxaan meesha u keenay waxa weeye jawti uga hadli waayeen nfd uga hadli laayeen kilka shitanaad uga hadli laayeen jabuuti waa dal afaarahooda ma geli karaan way soo yihiin inaanay adduunkana joogeyn meel kanina gelin ma geli karaan jabuuti kursina qaramada midoobay bay ku leedahay adduunkiina way la macaamilaysaa kii soo faragashada qawaaniinta caalamiga qabanaysa taasi waa qodob kiini iyo etoobiyana sidaa ka daalig waxa la idhi ragu kal baqay leeyihina kal xishoodo ma leh sababta ay innaga inoogu meeraysanayaan waxa weeye shalay cudud iyo awood iyo dhiig iyo maal baynu ku soo ceshanay xornimadeeni inaga luntay musqusha inagaga dhacdeenu xamar geynay sax tii kuma inaan adkaysane inagoo calankii u daynay oo baasaboorkii u daynay oo ilaahay ka yaabnay oo naan ka asan oo dadkeenii dhintay ee baabaay ayna kula xisaabtamin ayaynu wada hadal la galnay walaalaynu ka dhiganay waan heshiinaynaa waan wada hadlaynaa ictiraaf baanu ka raadinaa horta kullu fidmu cinda gel qaladka inagaas kale sax taasi waa taa talabaad ee aan u sababeynayaa waxa weeye maanta somalilan haddii dadkan haddaanay ficil tusin oonay wado iska marin horta hadalkaasi dhammaan maayo dibad joog iyo qulqul joog meel kastaba ha ahaatee sax ka garowga dagaal qolooyinkiiba wax soo tuurtuuraysa qolooyinkii kan madaxweyne ku-xigeenka cabdiweligaas waa nin dhulbahanta ah qolooyinkii yaraa taageersanaa iyo qolooyinkii garoowe majeerteeniya way ku kala jabeen dagaalkii yaraa ayay saa ka soo qaadeen ciidamadii somaliland dad badan bay ayay qabteen oo ciidankooda cod baan iminka hayaa waxaan isleeyahay baritola aad soo gashid lifeka ood barnaamijkaas soo bandhigtid waxaa ku kala jabay intii yarayd ee raacsanayd ee madaxweyne ku-xigeenka raacsanayd ee la rabay sidii mataqaanaa qolooyinkii calooshooda shaqaystayaasha ah in xuduudda layskaga soo dhigo oo iyagu ay ku dhintaan sidii dagaalkii galgalo markii ay garteen in raggaa ma jeerteen garow iyo boosaase un difaacanayaan qoladana ay ku guurayaan qolooyinkii way ka soo jabeen somalilana rag bay gacanta ku dhigtay markay somaliland ku jeedsatay ay laba qori yar soo rideen way ka yaaceen meeshii iminka culimadoodii baa kacday afkay gacanta saareen waxay is ogaadeen inay yihiin dad aan maanta u babac dhigi karin ciidanka somaliland sax arrintanna waxa ilaa farmaaja ka dambeeya waxay rabaan isdeed inay ka dhisaan koonfur iyo waqooyi wixii laysku odhan jiray lixdankii isku biraanba somalilan iyo soomaaliya awood ay ku yeeshaan wad xukumaan weli cid ka hadlaysa dadkii soomaali dhibaatada gaarsiiye miyaad aragtay may marka waxaan iminka u sheegayaa dadka oon u xaqiijinayaa dadka maanta aynu ka fadhiisan laanahay guda iyo dibadba habeen iyo maalin
maamul goboleedka inagu sheegaya gobolada waqooyi in xasidaya in xaqiray horta waa dadkii kacaankii afweyne weeye ee aynu ka adkaanay oo soo noolaaday waxay gacan ku qaadi waayeen baanay rabaan inay af ku qaadaan iyagoo soomaaliyeed xidhan oon soomaalidan u wadin iyagoo oo mataqaanaa midnimo soomaaliyeed ku gabanaya oo qabiil difaacaya oo naftooda difaacaya oo cunsurnimo iyo qabyaalo difaacaya ayay 24 saacadood rabaan inay somalilan xaasidaan itiraafkeena la dagaalamaa horumarkeena marka waxa ay jabuuti uga hadli laayihiin kilka shanaad uga hadli laayihiin uga hadli laayihiin mataqaanaa NFD uga hadli laayihiin iyagaa ku badan jabuutina ma faragashan karaan oo dagaalma dhex marin halkaa waxaad ka garanaysaa inaanay soomaalinimo difaacayn midnimo difaacayn kali ay difaacayaan dhibaatadii loo geystay iyo cadaawadda ay noo qabaan mana aha soomaaliya oo dhan waa reero yar oo xaasidnimo iyo munaafaqad la taagan 24 saacadood baraha bulshada ilaa BBC-da ku dheh VOA-da meel kasta dagaalkaasay ka wadaan ma garata marka waan ku dheeraaday aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan idiin sheegayaa waa runta anoo dadka inta kalena dad badan baa gacanta taagaya janis siinaya horta arrimahaasoo dhan eeg waxaa la yidhi soomaalidu way maamaadaa dhidar xabaala qodaa qulun buu uga dhaadhacaa ma garanaysaa eeg arrimahaasi waa arrimaha horta anagu dood baan qabanaa bejkaygan aniga iyo inamo kalaale oo maaratay midanta dhallinyarta reer somaliland waxaanu qabanaa war adigoo adiguna qadiyadaada aaminsan ana aan tayada aaminsanahay soomaalinimadaada ogol ana aad soomaalinimadayda ogoshahay dadnimadayda ogoshahay dadnimadaada ogoshahay aynu doodno aan janis ku siiyo ma fahan sax laakiin haddii brobagando iyo been iyo maaragtay dadka waxqabsaday laga soo horjeesado oo maaragtay laysku diro oo maaragtay social mediaha been lagaga faafiyo oo brobagando lagaga faafiyo oo la yidhaahdo maxay ahday qof reer somalilan khadka iigu jira oo soomaaliya somalilan diidan oo soomaaliya taageersan waa anigoo imika intaan dood soo qabto uu qof telefon hoosta soo geliyo yidhaahda waa qof soomaaliya diidan oo somalilan goonistaggeeda ogol dee taasi waa isku diro waxyaabahaasoo dhan miyaan aakhirka looga dhaadhacaynin in dadku isnacaan oo aakhirka soomaalidii oo aan dagaal u baahnayn oo markii horena islaysay koonfur soomaaliya iyo dadka reer soomaaliya iminkaabay maxay ahday baabeen oo gubaad ku socdaa waxyaabahaasoo dhan miyaan ahayn inuu caqligu koro oo aan dadka laysku dilin ee war wixii wanaaga laga shaqeeyo qofkan qadiyadiisa iyo soomaalinimadiisa lagu ixtiraamo kanna soomaalinimadiisa iyo soomaaliyadiisa lagu ixtiraamo oo wixii waaqaco sharciyan oo xeerahoo maaratay international law ahoo aqoon ah lagu doodo laga wada hadlo layska shaafiyo miyaana intaasun ahayn haddii dadkii laysku dilay la beri waa dagaal dhallinyartina way isnacaysa sax waa runta walaal way fiicnaan lahayd si un baa loo kala bixi lahaa horta waxa laga doodayaa run haddii la ogaado waxba layskuma hayo badan layskuma hayo xuduudda layskuma hayo ilaahay soomaali badahoogi wuu badiyey calaa qabiil baa caad moodaa in loogu qaybiyey badaha deegaan walba webigii bay leeyihiin etoobiya iyo eliteriya waad aragtay markii ay islaayeen etoobiya bad may lahayn etoobiya baddeeda waxay ahayd asmaara baddii eriteriya bay ahayd etoobiya iyada oo aan bad lahayn oo aan webi lahayn ayaa waxay u ogolaatay inay baddii iyo gebiba ay ictiraafto waa gobonimo weeyaan ayadoo diidaysa dee dadka walaalaha cabashada isku ahay inay isku dhintaan dee inay isku madhaan ila way isku madheeno way arkeen dagaalku wuxuu yahay suudan iyo suudan waad aragtay qoladani inay iyagu noolaadaanna ma ogola sax inay soomaali noolaatana ma ogola sax haddaba waxaan kuu sheegayaa reero yaryar baa jira oo aad muddo dhaxal inay u heleen koonfurta soomaaliya waa laba beelood waa hawiye iyo daarood horta waxaan iminka soomaali walaaqayaa innagana ina xaasidaya weliba hawiye iskuma wada raacsana waa inta yare kolba xukunka qabadaaroodo dhan cabdiqaadir waan kaa dhexgalo doodahaaga waan ka qayb qaataa walaalo inta badan waan soo galaa dee daaroodo dhami dadnimadaada ma diidana oo gadabiirsiyo warsangeli iyo dhulbahaantaba waa daaroodo walaal waana dad reer somalilan oo de maaratay somalilan ogol oo soomaalilannimadooda ogol oo dalkooda ogol
marka hadaa daarood oo dhan dad tiraahdo hawiyana uma dhama waa dad in gaara oo dowladdan weliba iminka maamulka hayse ee farmaajo maamulka hayse ee propagandada iyo social mediaha iyo beenta faraha badan leh war dhalinyartii dhagloska ahaaye meelaha qurbaha nolosha ka dhacay bay lacag siisay oo ay wax u wada qortay tiri idinku 24 hours lifeun taagnaada somaliland wax xun ka faafiya propaganda ka faafiya cay ka faafiya dadkeeda tashkiiliya ee lifekayaan laydinka badin social mediaha gala ee maxay ahayd wariyayaashiini bay laaluushtaa oo lacag siisaa maxay ahayd isku dayda inay iibsato abwaanadii bay rabtay inay iibsato yacni waa maamul walaal laakiin dad daarood haddaad tiraahdo waxa weeyaan dad reer somaliland daarooda warsangeli baa daarooda dhulbahantaa daarooda hawiya haddaad tiraahdo faqashini baa dee hawiya oo habargidir oo dee maaratay reer somaliland miyaanay cid ku koobnayn oonay maamul ku koobnayn iyadoo reer ahayd kama wado yacni reerkana ilala dega iyo reerkana ila dega aniga ujeedadaydu yacni laakiin waxaan ku tusayaa xaqiiqa yaa madaxweynaha iminka farmaajo yaa madaxweynaha iminka farmaajo yaa ku-xigeena yaa ku-xigeena ra-iisul wasaare ay leeyihin ku-xigeen ma lahe ra-iisul wasaarahoogu waa yaa adigu waa khayre xasan khayre khayre okay farmaajana farmaajana waa madaxweynihii maxaa lagu qaybsaday koonfurta soomaaliya dee weligeedba saas ahayd saami qaybsi waa daarood oo madaxweyne ah iyo maxay ahayd hawiyu ra-iisul wasaaraha ama waa hawiyo madaxweyneah iyo daarood oo ra-iisul wasaaraha weligeed bay taasi tahayd waa taynu kaga tagnay labadii su-aaladan aan soo dhigay ee adagu si aad kala qaaday adiga cadeeyeyba yacni igamaha inaan anigu reer inala degay iyo reer kale sheegayaa baa nacab isku wada raacinayo yani wa dadka tusaya labada reer ee ilaa ciidankii soomaaliya inta israacday amba ra-iisul wasaaraha amba madaxweyne ah labadaay kala matalaan iyo qaabka lagu doortay waayahay hadaba markaan anigu qiimeeyey muddo 12 sano ayaa daraasadan waday waxaan ogaaday labada reer eefadhiilaanahay ee 24 saacadood cidaanka mudug saaxiib waa kusoo qabanaya ku haya midnimada afka ku haya waxay noqdeen kolba reer madaxweynaha ah iyo reerka ra-iisul wasaaraha ah sax soomaalika maxaa ray banaadiriga alamsaamtir biyomaal hubays sure jareerweyne tiriyo milia iyagu waxaaba warumahayaan cadcad somalilandna way taagasan yihiin xaqiiqana way ogyihiin sax marka inagu somalilan darahaan horta inaynu ogaano waa inaynu ishaynaa ma soomaali weyn iyo soomaaliyo dhanbaynu ishaynaa mise kolba labadaa reer ee madaxweyne madaxweyne ku-xigeenka ilaa 60-kii soomaali gacantooda ku baaday horta inaynu taa ogaana ayaa wanaagsan taasi waa qodob qodobka kale muhiimkan ku sheegaya waxa weeye anigu daraasad baa sameeyey bal nin kasta oo facebooka ka hadla taariikhdiisa iyo qabiilkiisa oo somalilan ku mashquulo 24 saacadood bal dib u raac reerku noqdo adigaa markaa ogaanaya dadkaynu ishayna ee naxaasiyanaqeeya b b cdaad aragto v o eda haddaad aragto waycadahay waa labadaa reer amba madaxweyneha amba madaxweyne kuxigeenka taas waa mid talabaad inamada yaryare ay noogu daran habeen iyo maali propagandaha dacaayadda la taagan duqbilow waa nin kismaayo kasoo jeeda mar ogaaday buu shaytaankaas ku reer yahay ku kale oo isagu sheergareeya laydhaayo eele eele u eegsna wuxuu sheegtaa qolada farmaajo dabcasar waadatay waa nin qoyska farmaajo kasoo jeeda maama malyuun waa gabadh garowga kasoo jeeda boodhariga cashaqa foosiyo gaba ninka la yhahdo waa nin kasoo jeeda waa dishiishle laakiin waa qabiilada yarere gabagoosna wuxuu ku atirsadaa qolada allaahuma salli calaa maxamed ee ninka la yidhaahdo shiinaculey waa ninka soo jeeda isaguna qolada gowe cabdisalaam jentlmankan isaaq buu sheegtaa laakiin maaha waa nin iyaga ku atirsada adigu inkastoo aan la garanay haybtiisa ciduu yahay allahuma salli calaa maxamed ka ibraahim la yidhaa ee midnimo qarasna isu magacaabeen dhahala iligala ninkaasna waa nu wasangeliya allahuma salli calaa daahir calasow waa nin kasoo jeeda qoladaas b b c da
haga inoogu darano dhan hadaad eegto ee Soomaaliland xaqiraya waa in labada reer ka soo jeeda yacni ee shuuga araba inaan iminka dadka faasiyo horta inagu Soomaaliland ahaan aynu ogaan war dadkan maxay yihiin dadkani waa dadka jecel intay kursiga fadhiyaan inay inagana naxaasidaan shaar Soomaaliyeedna ku gabadaan dhammaantoodna waxay u badan yihiin dhammaantoodna waxay u badan yihiin dowladihii dowladdii kacaanka faricii ka soo jeeday xaqiiqi marka laga hadlo marka waxaa kusoo gabagabaynayaa inagu Soomaaliland ahaan yaynaan ka sugin garowshiyo kii shalay shacabkeenna dhibaateeyey ee rabay inuu ifka inaga masaxo ee qarankeenna duudsiyey ee ina xaqirayey ee ina aasayey yaynaan isku mashquulin oo inan garowshiyo ka sugin ee cudud iyo dagaal iyo halgan aynu la galno wada aynu iska marino meel walay joogaan ba aynu raano war maxaad naga rabtaa maxaana kiintaabdiqaadir waa kaa dhexgalo walaale waqtina kolleyda dadka la waasiinaya laakiin arrintan u taagannahay waa taasun waxa weeye waxaan leenahay war intaan la isku baabino dhalinyarta soomaalidu aanay sinicin meeshay doontaba ha ka timaadee waa inaad waaqica qirtaa waxaan ahay aad qirtaa waxaa tahay in anigu aan qiraa doodo badan baanu qabnaa amiga caawa doodba meel lagu hayay dad gaara lagu caayayey waa lagu aflagaadaynayey waa la iska dhegaysanayey markaasi anagu waxaan wadnaa waxa weeyaan markaad been sheegto anaguna waa soo galaynaa lifeka waaqacaan sheegina markaad been sheegto waa soo galaynaa waaqacaan sheegina soomaalilanimadeedaanu sheegaynaa soomaaliland sababtay soomaaliland ku tahay baanu sheegaynaa sababtay idinka go-aysaanay waxba idinla yeelanay baanu sheegaynaa dee life nagama dheeraysid ma fahantay cilmina nagama dheeraysid taariikhna nagama dheeraysid ma garataynio dad walaalaa inay noqono oo waxnimadeeda qirtay adigana taada qarnay mise garan weyday dee saasu maynu isu jiidanaynaa naga badin maysidin weyaan arrintu waa taas unta lifeka meesha taala imkan lifeka usoo galo waynta waan kugu taageerayaa bejka waad ugu soo daraysaan dhalinyarta waynu badinaynaa inta facebooka caanka ka iyo dhammaan inta aqoonyaanka ha soo galaan waa inaynu meel walba ku cadaabnaa dadkan war hadday suugaan tahay hadday gabay tahay hadday dagaal tahay dadka reer Soomaaliland cid kaga dheeraysaa ma jirto reer Soomaaliland xaasidka ma yaqaanaan dadkaa reer Soomaaliland la yidhaahda ee waqooyis oo dhan ilaa laascanood ilaa luyacado xaasidka ma yaqaanaan war ama way ku dili ama way ku noolaynayaan ee waxa weeyaan marka waxa arrinta keenaysa waxa weeyaan waxa weyaan xasadka waxyaaba xasadka lala qofka hadduu xasad yahay isna waxba uma hagaagaan noloshiisana weligii waxba ma qabsado ma garanaysa horaa loo idhi waa runtaa walaal aad iyo aad baan ku taageersanay waan ku farxaya dadaalka aad wado waan idinku dhiiri gelinayaa maasha allah horaa loo idhi halo cabdiqaadir ma maqlaysaa kool baa iga soo gay waynu isku xidhmaynaa insha allah waynu isku xidhmaynaa cabdiqaadir waa kusoo jeedaynaa bejkana waa kugu soo daraynaa insha allah waynaynu ka tabaabulsasanaabejkan bejkan waxaan ka dhigaynaa midnimada soomaali wuuba ku qoran yahay magacuu ku qoran yahay cabdiqaadir baris ducaale iga daa telefoonka baris ducaale qof abaa isoo garaacay walaal rayse iga daa isoo bejkan waxaanu ka dhigaynaa waxaan ka dhigaynaa midnimada dhalinyarta Soomaaliland baan ka dhigaynaa magaciisuba waa sidaaba magaciisu cabdiqaadir waa sidaa haddaad akhrido walaalo oo dusha ka eegto waa intaasu maanu ka shaqaynaa iyo inaanu qadiyadda Soomaaliland ka difaacno un bas waa intaasu haa waynu xoojinaynaa gacmaanu isqabsanaynaa dhalinyarteenna waxaad moodaa iminka in carruur yaryar oo aad mooday inaanay as lahayn oo aanay damiir lahayn inay kala saarayaan duriyadda iyo beelaha Soomaaliland oo dhan kuwaana waxaa leenahay horta jira waxba kuwaa ingiriiskii baa kala qaybin kari waaye afweynaa kala qaybin kari waaye cadowgii baa kala qaybin kari waaye adan aan ugu daalina qolada koonfurta waxaan leenahay waynu taagannaa cabdiqaadir inaga dhalinyaraa social media inaga u joogna kala furfurnaan iyo inay soomaalilanka eg maanta haddii la doonayo soomaaliya in la kala furfuro wax uga taag daran ma jirto laakiin anagu xaasid ma nihin waxna kala furfuri mayna laakiin waxaynu taagannahay soomaaliland inaynu difaacno oo qaranimadeena iyo maaragtay dadnimadeena difaacno wax alaala wixii nagaga hor yimaada ama social media ha noqoto ama gacan ha noqoto ama adduun ha noqoto inaynaan kala hadhaynin oo aan mar walba dee taaganaan ku dhimanayna ayuunba bihiima
اوكي ugu dambeyntii waxaan kaga baxayaa walaalaha ayaga koonfurta war anagu idin ma nabcin tiisaba daryeela tu kala ku dara ooda siday u dhacmeen baa loo kala guraa hal sikin baa 500 qof ku dhimanayaan ciidamadii amison baa meel walba dadkii ku leenaya ciidamadii kiiniya maalin dhaweyd xaruun ay leedahay shirkadan isgaarsiintu hoobiye la eegto meeshii naf iyo maalba ku baabiyay warta ka dooda wasiirada Itoobiya soo magacowday. Haa, imika Itoobiya waxay rabtaaba inay Soomaaliya qabsato dabeedna wasiirada isku dhafa samayso farmaajo waa looga yeeray Itoobiya. Itoobiya waxay iyadu doonaysaa sidii ay bad u heli lahayd. Baddiina Kismaayo ay noqotay iyo Boosaaso ciidankii Itoobiyaankana beri hore keensatay gacanta ay ku haysataa safaaradda Itoobiya waxay ku leedahay filaa Soomaaliya gabigoodaba waa la hantiyay 2015 baa gacanta laga saaray Soomaaliya way galbatay hadday qiimo leeyihiin taa ka hadlaan baan u leenahay adeer anigu mashquulayn waan ku baraarujinaa Cabdiqaadir aad iyo aad baan kugu salaamaynaa gudoomiye waana kula soo xiriirnaa barnaamijka waxaan kugu soo darnaa insha Allah aad iyo aad baad mahadsan aad iyo aad iyo aad dhammaantiinba kaliya laba halka hawsha ka wada waayay sidoo kale ma jeedaa aad iyo aad baan kugu salaamaynaa soo dhawaada ninkaas aan badan gacanta soo taagayay waxa la dhaa suldaanka mudug ninkaas aan siinaya dannimankaasun baa waxa weeyaan aan siiyey marka suldaanka mudug waan siiyey soo qabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam ugaas ii war soo dhow ugaas aad iyo aad baan kuu salaamaya waana kaa raali gelinaya waqti fara badan dad kaloo kaasii horreeyey baa jiray oo aanan weli jaaris u helin oana siinin marka soo dhow aad baa u dhawaa ugaas aad baa u mahadsan tahay waana kaaga mahadcelinayaa waqtiga iyo jaaniska aad siisay waana jeclahay dood soomaali loogu garqaaday inaan ka qayb galo aad baan u salaamayaa dadka meesha ku jira dhammaan reer Soomaaliland iyo kulli qof walba soomaaliyeed ee meeshan ku jira aad baan u salaamayaa magac walba aan ku salaamayaa magac kasta uu wato oo yacni magaca uu qofkaasi asaga isku aqoonsan yahay ku tixgelinayaa aan ku salaamayaa sax waxaan kula rabaa inaan kuu sheego walaalkay horta hore aniga in badan in taariikh yaqaanaan ahay ma fahanta sax nin waxaa la yiri dadka waxaa laga wareystaa baa la yiri xog ogaal iyo xaaji u joog sax dacwada markay dhacayso qof joogay Sultan aan ka dhex galo Sultanka mudug aan ka dhex galo sideed u aragtaa doodo la doonayo in dadka Soomaalida ahay ama reer Soomaaliland iyo reer Soomaaliya inay ku doodaan oo si waad xal loo qabto oo social media halala soo galo oo qofka reer Soomaaliland doonayo doodiisa inuu dhiibtana lagu jaro ka reer Soomaaliland caayaya eelada dhulkaanu ka rarayna hadii aanay federaalka Soomaaliya qasab iyo sandulo ku doonayna in dawladda Soomaaliya qasab ku yimaanaynin dhulkaanu ka rarayna waa la xaqiiqay Australia Mareykanka loo qaybinaya in lagu farxo sida maxay ahayd dood noocaas la qabto dhalinyartii reer Soomaaliya iyo kuwii Soomaaliland la isnacsiiyo oo maxay ahayd isku dirka noocaas iyadoo la doonayo wixii dood loo ekeysiyo oo la isugu keeno dhalinyartii bulshadii Soomaalida la isugu keeno si ay isu fahmaan haddana dhinac kale loo beddelo in la isku dilo oo la isku laayo oo maxay ahayd qofka caayaya maanta qayb ka mid a ama maxay ahayd Soomaalida ka midna caayayo loo qoslayo ka doodo iyo su'aalo iyo demaartay waxyaabo waaqaco taariikhiyana qabana lagu jarayo dooda qabto waay maqlaysaa soomaan si fiican sida horta qof soomaaliya ay usoo fariistay miis inuu dood cadaalada qabto qofna ku jari maayo qofna soo dhaweey maayo way dhacday marka maxaa weliba dooda soomaalida xambaarsaneyd dad reer soomaaliya waabaytusultan aan ku faansiyo dooda horta aan u qabanayna iyo sababta halkan uga hadlayna aan ku faansiyo gabadha dooda qabatay dadka qaarna yacni u diideysay kuwana u fasaxaysay yacni bataatanba horta hore cadaaladba ma noqdoba qof dhaqankaas cadaalad ma noqdo miyaad joogta adigu biijka miyaad joogta caawad ka qayb gashay waa ka qayb galay inaan ka hadlaan rabay inaan runta u sheegaana rabay ma fahad sax aniga horta niyo aniga soomaali isku mid ay tahay gaalkacyaan ku dhashay gobolka mudug xaruntiisa meel ay u tahan ku dhashay sax waxaan kuu sheegayaa ama reer waqooyi ahow ama reer koonfur ahow ama nfd ahow ama soomaali galbeed ahow ama jabuuti ahow aniga soomaali waa ii soomaali sax
شن عيي سومالي أحي أوغس سلطان سومالي هو وضع سومالي أو ما كان سومالي قد قوميت يو يسنج كا سومالي كو مرشو دورا بهات شو جبوت هات شو هرقيس هات شو غارس هات شو مقدس هات شو أما محي هذي محي هذي تشكتشا هات شو هو سومالي ده تاون سلا قرصنة أيوة تاس أصلا قرصنة هاي وحار ربع ورطورة أنت هذا يعني فكرة جديدة يت هذا هنا اسواف الجنال ربع أنت لمرة بينا نقول نقطع عاي هنا ما يكون قدام بيسو صح waxaan ku sheegayaa adiga fikrad baan aaminsan tahay aniga fikrad baan aaminsan tahay waxaan la rabaa qof baa dhacay oo dalkan kala gaaray qofkii dhacay oo dadkan Soomaaliyeed kala gaaray qofkii qofka geystay inuu garaab bixiyo oo loo garaabkii loo geystay sax Soomaaliya sideedaba yaani shan ayay ahayd shan qaybood ay ahayd shantii qaybood Ingiriiska qaybiyay ee qolaba qayb ha qaadatay lixdankii laba midowday sax lixdankii laba intii samidoobin ka hor ayaa waxay kala ahaayeen British Somaliland iyo Italian Somaliland sax British Somaliland Ingiriiska gumaysanayay Italian Somaliland tan ay gumaysanayay koonfur iyo waqooyi bay kala ahaayeen qolaba barnaamijkooda gaar buu ahaa sax nimankaas ee reer waqooyi Ingiriiska gumaysanayay mabda'ooda mabda' Ingiriis buu ahaa nimanka kale reer koonfurna koonfur talyaani baa gumaysanayay mabda'ooda mabda' talyaani buu ahaa sax kun iyo sagaal boqol kontan iyo afartii dowladda daaqili bay koonfur lahayd laakiin qolada reer waqooyiga wax ismaamul oo daaqiliya looma sameyno ingiriiska markaas xukumay kuguma raacinta ingiriisku weligii somaliland muu gumaysan eg waxna wuxuu ahaa maxay ahayd gumaysi oo sida koonfur oo kale talyaanigu u gumaysan yahayd waxna la macaamil bay ahayd oo laba quwadood oo macaamilayay oo ingiriisku meeshooda ugu yimi bay ahayd marka kulama qabo fikirka ah ee 1994 hayla qabina warka markaan ku dhameeyaa adna taada ka hadleysa sooda yaani koonfurta dowlad daaqiliya loo sameeyo oo ismaamulka lagu barayo 1900 صح اسمه كل مامل كاس مركل لو سمي برا منستر بولها قدومي برلمان بولها